Filin kanı muhalle götürçüme. Filin kanı muhalle götürçüme. Stüdyo fan broç. Stüdyo fan broç. Mogadishu. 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 يا باي واسو صعدا مسكتينو الباب كانوا كركينيني يا قوم قالوا يا دي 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 او كانوا لك هلقا شخص ولا يا كارك صبب صبعك صبعك يا باي وجد جد وجد مرو dalinyaro waxaad ku faanteen kalkata in ay gacantina ku jirto war anaga markaan fasax aadno ayaad anaga naga la wareegaysaa miya hadda ayaad arkaysaan gacmaha aad ku faanteen inaan idin ka jarjaro ayaan idin tusayaa kadibna waxaad arki doontaa idinkoo qeylinaayo waxaan idin ka rabaa hadda intayna taas idin ku dhicin sheega meesha uu jiro naayig ma loo wacabo اختيار كيسس كو إماذا وحنا واخسا وانا كاتقا واركيس اختيار كيسس كو إماها أذو إن داكش إيشاك نايك محوكو إمانا بس موكو إمانا ترين موكو إمانا إيشاك محوكو إمانا بس كوم إمانا بابورن كوم إمانا يأسك دوش عيا كينس قفل بو هبين كان عاوة ماش أتاقين هاي ست حدر لها قول غاخو وحا إمان دون صاحب كين قفل بو هل كان جوغو asaga laga rawaa isku badbaadin lahaa waxaad arkaysan waxaad waligiin arkin kulligiinaba waan ii sheegaa daba Let's go, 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 let
aniga haddaad dhaawacay gaarsiisaan waa laga yaabaa inaan ka badbaadaan, balse saaxiibbaday haddii aad dhaawac gaarsiisaan ma laga yaabo inaad iga badbaadaan. shirkaas dee uu ku dhacay dadkaas maxaa loo dilbal loo sheegay ay galabsadeen? su-aalaha aad weydiiseen jawaabtooda ma hayn anaka. Waa ku tuuga habartaa raac shineemada isla taga. Aniga shineemo shineema tiina ka weyna igu shidan aan ku iri seeba meeshaa magadhaqaaqi kari soco raac habartaa ay maxaa rataahe wargeysyada su-aal badan ayna weydiinaya. Warfiiri waa dhituuga aniga ha i wareerinna ha isu xartaa. Wargeysyada su-aal badan ayna weydiinaya, saa darteed anaga kama jawaabi karno. Waa inaad adigu warbixin madax xanuun qaadi aad kasoo dhoomanta maarta aniga ii geesid waryahoy kuwa markay imaadaan fiiri waxay ku weydiiyaan dadka maxaa loo qaba waaye oo saan yeeleen ninka maxaa loo soo xiri waaye dadkan oo dili maxaa saan loo yeeli waxaasoo dhan ad inaan ka jawaabtida laga raba anima ka jawaabay ma kasti dadkan warkooda ka bax orod meedadka aruuri isbitaalka gey ehehe maxaa rataa adigan ii sheeg. wasiirka maanta waa kacsi miyaan guur oo arrintaa tali tali walaalkaaga horta diloogiisa waa la dili waa ujeednaa, laakiin dad asaga asxirti leh 50 qofood ah waxaa macquul ah inay dileen, sababtoo ah meesha dadkii lagu xirxiray xerigooda iyo waxooda dhan waa aragnay cadeemankan waa ka soo aruurinay. walaalkaaga sida loo dilay dadka kale loo jijibiyaa ka daran walaalkaaga dille loo geystay walaalkaaga dil hadii loo wariyo war isoo gudbinaya maataa mase waxaad tahay askari askari haddaad askari tahay anigi ma doonaya macnihii oo u dhinta walaalkay ee waxaan doonayaa ninkii dilay inaad gacanta aad kusoo dhigto haddaad kusoo dhig weysidna adigaan lafahaaga shiidaya ma fahamta? Lafahaagaan shiidaa gacanta kusoo dhig door iga fakarti miyaa ninka wax dili oo fakti soo qabahayo seeba waa kan aday telefon ali soo dir telefonka moogi nambar mu qoran ay nownaa ku qoran laakiin tali haddii lambarka uu ku seef garaysnan tixraac ma samayn karta runtaa waay seeba ila horta la ogaada maho ninka soo diray tani salaam alayk soo galo alaykum salaam aniga magaca ee uncle abdullahi dhaha waa taqaana horta dadkan waa la dilay laakiin si loo dilay maka si lafahood kodle isku yaalaa mee kuwa hoos boolkooda waa laga tuubay lafaha hoos dhan waa shiidan yahay ankudaay ninka dilina nin yad ma aha xooggiisa xog badoodi waay 25 qof usaka xog badan fiiri 25 ninka jiro se u qaba karaa ii sheeg ba inteen ka keeni karaa ii sheeg waa ku tuugay tani imanka fiicno inadin gelini maraallaha run waay waa hilmaami ninkan lafaha shiidayo ballan waaye gacanan ku dhigaani laakiin lafihigana waa la shiidi doonaa not problem.
waxaan la yaabanahay jaran weli magsoo kicin maya muxuu soo kacaan habeenki wareeg iyo daldalan iyo dhafar loo ku jiraa maalintii inuu jiifoor waay kac waryaa maxaa u jiifdaa kac saacadaa mjiifis kac ooy maxaa dhaha kafeeg intaa kuu saar intaa soo gadoonta gacanta gashee gubo waa fiican tahay wiil fiican ayow ana cabaa bartay adigan ma imaaday eedo hooyadayaa waxay i tiri jay hadduu iskoolka u socdo hore u sii raac ayo rosi hooyadaa maxay kuu sheegtay ii sheeg wax kale ishmaqlaan raba anigae bayno waxa kale hooyada i tiri wuxuu wax kale haye jay u baahan yahay ha ka baqeelin waxay kale ay dhahday markoo mootada wadaa maxay kale kuu sheegay haddana ega dhaafyaa hashee mashiixe sheekh ma taqaan adi adi waxaad u moodaba miya kaale hadalladan jircan adi gula hadlaysiina kusoo rujuucay ee day dalabka qofiya iga tag jay abbay way dhibaysaa iga tag hay adigana maxaa baranaysaa sida gabdhaha loo qurxiyaa aniga af ingiriisaan baranaya waxaan ku weydiinaa buntal maxaa soomaali lagu dhahaan way xanuunaysaa halyeel war way xanuunaa lama dhahay af soomaaliya igu sheeg barashada ingiriiska inta meel iska dhigto soomaaliga barato kaasaa muhiime dad la dilaya maxaa kaa galaaday wax kale akhrisata ma weysay hooyo quraacda ii diyaari maama maama quraac waa la dhaafaqadaa la joogaa maalin kasta xafiiska waa ka dahdaa maxaa maanta ku marmarsioonaysaana yaas taleefonka u diraysaa ii sheeg wariyaa hadalno yaa wariyaa taleefonka waxaan u diraya booskay waa naga qabal leeyahay boojam ku jiraana saacada sidaadoo kale asigana ama u dhafarsan yahay waa laga yaabaa aabti abti saad u fadhisa maxay tahayna qadhamaa jirta mase malaria hoosuusee jirta ii sheeg balabta maya fadhigan kuurdo ya macnaha waxaa leedahay ofiska abtiinku ma jooga adi lagu dhaho ma jooga dhe been sheeg maxaan been u sheega ani weliga been u sheegi been macnaha aniga weynaan ahayno adaa ku roong sabab sababta waxa waaye anaa socdoo baabuur wato f m dhegaysaya buundada kuwaad aan maray taleefonaa liisoo diray a hallo ah gabadho walaashee ah waxay ka heshay sawirkaadii meeshii guurdoonka ahay markaas waxaan sameeyey inay kula kulantaygrasi abo qurax loowan ahay waay gashi naftirkee waxaan isyidhi waa lagu jeclaadiyay wejigan turturka lagugu jeclaadiyay adna iska jeclaa walaalkeeda isla markii ila hadlay baabuurka waa qabtay shan daqiiqa waa kale wareejiyay baabuurka meeshiiyaan tagay fiiri fiiri war wejigooda arag dagaal maa loo socdaa meesha alaabtaan iska dhiga fiiri waxaa waaye walaashay ninka rabo waa nin injineer ah oo software ah weli annagana inaan jilcanaana waa ninkan inti nin qurux looga baahan yahay wuu leeyahay afka bebi doolo ooga egyahay indhahana heritig aadoon u qurux badan ninka ad ninka aroosaay si gaara ula hadli kartaa wiilka aabiis lama hadli karta ya adeer igaar kale ma jira aniga lee waaye barkee wili ma guursanin be maxaan wiilka sabarkaana ha anigu waay maxaa bee maan sheegay naga tag gabartee wax yar mii maqshido isug waa ku baryaaye khiyaanoole wariyaa adoo yaraa sawirkaada soo dhiibay miya ilaa haddaba waa yarahay ani intee khiyaanadaada cunug yar sawirkiisaanu soo dhiibay miya weji dheer adda waxaan ku weydiyaa faras inigma dukhoowan ii sheegbe faraska sagaashan jir waa ku dhalaa nimankana sagaashan jir waa ku dhalaa for example hadda bombay tugo ya kaator ahay ii sheeg adaan ku weydiya filinkii bombay tugo ii sheeg ya kaator ahay amita ma kaator ahayno filinkii ugu dambeyna waxaan sahay gabar yaraaba jeclahaysiba amita oo duq ee marka aniga maya amita ba haddii duqnimo lagu jeclaadi ani maxaa duqnimo lagu diidaa ii sheeg be cala kula xaal gabarta keen hadda soo aroosiyay daay khaaligana ala keeno haddii kale waa la yaaba wixii ka dhici doona meeshaan aya laan dheeraan ka dhashtay aliska jiraya gabarta keen hadda i khaaliga soo dhaqsada ani waa jooga adiga maa baan isaasi dhahay oy jooga lafaaga maa nacdi waa lagu shiidaa ka waran aniga adii intaa watid mataqaanin xaabadaan dhan ninka laga cabsado neri baabujiilmataqaana maxtaqaana saaxi waa nahay be isku meelaan deganahay hadda haddiin taleefon u dira idinka dhan waa nila shiida hadda simaha oy ninkaa sheegus ninkaa mo
هذه فيري سوفتوير كوانا قال ليس أبو سوفتوير كيس مهجج ما يسوق سوفتوير خل الحديث سمر القصوب بي وهلا وسوفتوير دي تاي بنانا رون بركين إنك سوحة هرينا لقى خذ الفوا وريا شك شك هو وريا دقيس يا صدق قفاتين أنا كل جاي عنعي هل قب إسكت صار وسوق وين شاتي سرال وسوق ليه بنان كي يوكينا وشيدا أنقله هذه قبتي آه قطع قوة على كل حال أبتيو هل خويل دت أيسو بورصة ذا كارن إلى جود لي اللي بورصة أيام كله تاسو عاب قدرهم تلفن كي أقتضى أقصو تجي مركين قراءة هاي وأي وعيان مركين خذها هاي وأي وعيان مركين عشاء هاي وأي وعيان حتى لفتم بدل كده ده ده دي بنت هذا اسمه صورة أدير تاد قبل دودي بوجي كان لهور تجي ميا سلقو غابي وني بتاسو عاب قدرهم نكى خطر كاي بابو جيل لا مركينه أنشك أنا صاحب كي ويا تاني كنا وني دلا نحتن أنا بابو جيل ما أنا وقعد بسرعة مكان مركزوس قال أنا لو كنت خرت وجرت أبو درسني وقتو أبت هذا أنا كل صعب إني كصعبك هم قضايا مكان محرسوف تعال أنت وسعت أوي أنت وسعت أبو معنا بابو جير بابو جي شر مهم وسكو جرا من كل مكرسوس أيوة أوكي Aduh, Arab dari tadi waktu nasanya kukus ni. Kabar angin, anak angin tidak nak ada. Mungkin ani mungkin ingin tahu siapa ada na. Henti anroy, datu. Sidan ayah utam bayi. طيب شو بيركن فيه؟ ألو بايا ما أنا كده سوجسني نكاس وانا دمك عيسلا شيعني يا ساندي بوجرنا شو بخش منا ودري مالك أنا كأنا أبتي دف مالك ده مان كرتن يا أنا بيسوقي شو بعدين؟ كيف سوجس بعافية ما تكلم فيه؟ كبرنا هذي أنا أنكو أخري برا بريم كوكو هاي دون أديك وكحروب إسا حب الشعور النقه هي وروح عن حروة إما المركز لين رفض يشأني جلاية ولا لو ما نقدر أبتي دو مشان تنا وإيماني وأمبس وإيما قول لك تانتي تايوا بعدين كلا يا مهاجرة يا أبو وكتوبة Abtiga mihio. Oi oi oi, babu jia ni wa asokala. Abtiyo, wa sokal ni mihala wala. Wa kurena onuk nanu so deji marta mit kay la deji nake wa kutu basa. Abtiga ya qinin iska dig is abki dig iskini. Oh wa ni salam zeti. Duk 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 duk. Wala, wa kene ki o misawirka unuk yar iska digahi. أبتجي وكن كمان أبتجي وكن. كان بابور كاريبو إجي هاي ما حد عاي. وغرق أنا كاريب كم كادلو دبلها كتم بيان كادلو كان واي. وكن. مكالي. سيدنا مقعدين أنا كخرابتينا كنت أنا مياه إذا. وحكى قدرن. كريت كار عمل أي ولاكو استعماله يا. ماشي وتجنا. مقعيس وشكت أنا حتى واي ودي كان حيوان كان. حدس أذيك كو قدي. إت أسلافا أسكر مقعيش أقوليا. مقعم حلها. ليلفو مقعميها إيشاك بي ها محجرة محاوي مقع اسمع لقوه بحيم إيشاك إرتاع اي عدا كارونك مخايا نوفرنات مزبوكين اللي ما أجار إيا لسكوشيدا يمعنا وحلو بحيم ليلفو أنا كاسا كاسا عني جيري ها ساسميها أدنا بو أنا كجيري جيري جيري كيل عنايا أدنا أضوغا مع معام أفرنا ماي جيري نانسلي وإكرغ بحا ها مع معاك مفرنانو نين كان لفاها على جيبيو أليزدينينا كوير فلسوكا برسوكا سانلين حال لفوانا لو جيبينا نين كان هدان مقع عيسا شاكني ماذا حوينا عمالا مكادي قنبه برشدنا ونوغا هينو سمعادي شرف كله دمي مالينا مركانك نقدر دافت قلب وفال ياسين إنا كفكتين أدربتين مياه حبرت هذا كتاي مقعو شاكت مقع عيشاك بي ورني كان أوجد بمبا إلا كالكتا سيدا ماذا حوينو كلا اللو عزيا مركاتين مقع عيسا شاكنا دمي مالينا مركانك راسو حبكا قد رمبا حدي أد قبر شو كان سنزيد مقع عيسا ديات شاكتو وكو أكلاهي أنكودا شيل من لقاه قاضي أنكودا لغوسينا واحد كلو كوسو هرس بتعمل مركي أتجيسي هدي أدمي عيسى شكتي والغوف فضينا هلا بعض أبو مجري هذيك عيسى أركيسي أكل أكينا أدر أدر أقصى سبوي هيك برجوين هاي وته إيه وتشكر هرتني ما كان كومي يقان واسك جو كان ماشي سلام هدي برش تتكيد من لغوين كراوما يا أنا قهرت درت أم بكو جلابة سلام هذا سببته عد إلى هذا الشمال هباني أوه واحد بكسي ترى مقالة جديدة أديكو قارو وتو جامعة هدي ترافق إيكو خبطة ما تغنى ما قاعد قاتل الشيخو ولو سيدينا ما قاعد مركة كروية أنا ما كاكو مي قانا ناكو أخانو سيوا بابو جي
babuji amaantida ka warnay amaantada wax ma ka jirto inaan ku fakatina rabtaa laakiin ma laga fakaay meesha waa ku sheegayani dadheer suqulama hadlo warkayga bargooyin yaaqe markaan jabay ugu ridin ii wad warka waa gartay shakirti laakiin waxaan ka rabaa hal sawir kula galaa maxaa ku diiday ay abti macani na sawiraya abtiga kow magac la saada muuqaal ma ku darsoosa suluqya abti garabka gacanta abtiga walaal college kan soo abaa qaraabada miya hal sawir hal sawir abti kaalib aad mininka dhan maarubtaa hal maalin inaad dhacdid see waaye waa muusaa sababeen maxaa dhacay been ani buu iga tartay been taada waa badatay waay sidii ribtiin been u wada ninkaan waa misabirateen abti maxaa ka macnaa waa ka macna yahay mee gabartaa misabirkeeda dilaal viirama lagu dhejiya ani ma ka yeelay aday kusoo sabtay aan misabaay socod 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 ababalan kolejkee dhigataa gabadha maxaa kugu jiraa kolejkeed miska dhaftida unkaa baxar ku jirnaya se in la ogaado waa muhiim sababtoo kolejka waxaa dhigtan ciyaal suuqii fara badan ciyaal suuqintaas raba markii inaan u sii digo dhan gabadhaas isku taabanayna waxay la dhalatay abaabala soo sax maaha si fiican aad u hadashay weliba kolejka injineeriya arrintaa waay wax kale kuu dhiman usheeg meesha jiifad usheeg musqusheeg khubaysad usheeg meesha iida kabaha ku gajata xataa usheeg si ay ika u fudaato ninkaan isguursadas rabaa gabarta amay adi gabadha maxaa kaa kale saaka afridood kama soo martay xaaladaada caadi maahane abaabala adaa ifahmay mogta hermelgan la waataay nima kama ifahmayaan anaa si fiican kuu fahmay alxaasil waxa kuu sheegay gurigan waad u fasaxantaa saacadaayaad imaan kartaa waxaad doontaadna samayn kartaa laakiin lamidan kuu sheegay waxaan ka codsanaa abtigay waa ku baryaa nimankan ka celi cid dhibaysama jirto waa mahadsantahay ajaw ya midaan hilmaamay madaxweynenimada wax yaraa kaga abti codkaada maxaa ku dhacay batari loo maatayna batari loo mihi laakiin batari low waxaan naqa lahay imkasey walaashiis markii iskuma siwirt ani adba batariyada waa naga dhici lahayeen hallay xashiriya xataa gabadhaas inteenaf igu jirto waxaan ku tusa inuu madax balaariya war mamqalin siday intaad u jiiraasi kolejka qoftano shalli waxaan ku dhahay waa ku jeclahay inaan ku aroosaan rabaa waay diidi maanta adii diidid intaa iska soo gebaa ha waa iska soo gebaa ilaaigdaas i love you gabartay waa ku tuuga waa ujeedda naf nool waay i love you haddii dhaad maxaa kaa dhibaa haddii kale waa soo gamaa haddiid si soo gaman dhulka soo gaarin markino wariyayaalkiiya ima hayaan wariyayaasha u sheegaya yaa u sheegaa maxaa waay ardayda dhan mobeelay ku duwo in ujeeddidoo kuliya dhow iinkaa sii hayaan wariyayaasha gabartay waa kutuu waxaas waxaan kaa yeelahay maa maan walba ardaya kor karaaya iyo waraan jeclaha uleey markaas soo dirato maa adag inagaa soo jeerkay haddii soo tuuraan kuna arkeysa anina soo tuuru haya waxba haya ma umaleheni ma umaleheni ninkaa ina soo tuuraaya hadhow adhiina maa soo tuura ninkaa darna soo baxay saraa la korin ujeedido qof ana iga daran ifka ma saarna abti i love you midaad misa soo tuura ee aad saaxir maa tahay hal mar iska dhiba i love you iskugu dhimanina see way madu meel ka dheeras ba kori beki saybiyaana ma maqli jirno adinka sideed biyamaan saara aad iska tirsanayn kolejkaynu ma saarno cad yaa tahayne ana qofkaana iska dhaafo ani waxaan u baahanahay gabadhaas mandu ah ina aniga i love you tiraada ninkan hoosana aysan dhiin waa ku jeclahay aadkan hoos waa la kasii jecelahaya ad jecelka maa diidoosaa waa ku fahmi lahaya aniga war waa ku tuuga adiga wax xaliba lama ninay naqday nimankii ha waxaa sheegaysa adiga aamuso ana ku sheegaye labadiinaba hadda haddii soo tuura adoo jecelkii dab yaan aragne abu anii qorax joogtaan ahay maanta dhan waxaa lii ogola ad ay imaadi maxaada adlama ii naqsaya gabadha see rabtaa saaxiibo adiga ma kuga sooyo ee gabadhan wax hore iga samaysay ma fahmaya waxaan rabaa dadka hortooda inaan ka caddayaba waxay samaysaa iyada ani ii sheeg maxaa dhacay ee dadkaana maqlaya hoosna dejino haye soo deg war maxaasuu sheegay hoos soo dejiyeekii ani waa yaabana aawe abu ii sheeke ee saaxiibo horta runtaa waa jecel waa la isku dinaa laakiin ninkale loofku ama jeclaahe dabaal maa taaday iska dhaafya loofkaygaa kaa weyn abu seebaadi horta adi ma i fahmaysa saaxiibo gabadhaas nin khatara la dhasho oo heer baangadley ah adiga ma ka cabsaysid miha see uga cabsaa asaaba ana iga cabsadaba hee sabab ma fahmi kartaa daciyaal maamaata ord caana soo cabya jaaawe aawe hee abti haa abti madhu a ii baaqis maarkiis madhu markiigaa laga dhow wariya hadda halihii kor fush badna ee xundhurtastay wariya nakeen wariya soo may soo baxo la soo kulmayna nakeen abti adiga waa idilay akhirka waa maadsantahay ak maadaama ood situation fiican keentay adna waa maadsantahay madhu howl weynaa qabtay waa maasantaa le maxay tahay raqiis wadaa ee maxaa rabtay inaa lagu shushumiyo shalaama lagu raaco masbas inay ku siis wariya nabad wariya saaxiyo abti sug adiga waxaan buu malayaha mandhu runaantiin adig ku jeclaadayba kal iyo laab walah waa dhaartide
مدو هدوه بحدي أبا مسكرة دعينا جعلات وربان حتى اسكرة دعينا أركان مصنال يا إلدوغة أني وانا عيه عبسي علمك قصتي أنا محا عبسي ورنطا شيئا محا عبسي بيوتا كلمات رنطا شيئا أبي غاركي أبي كين أذركو أحي أنا واكو شاقي كي أنقو دا قريق السوقات هذا السكام يسابري هدنا والاشا سكول كتاكو عزر وإيش سوقما عم إجعله شبلي أنا واقع مدائم مسلدين ننكاس وحكا قبو ننك سكول كتاكي أو داي أنا وإسري داتي كلا قبدان علي سيو واركاس مقلا مس مقلا يو قوفو ما هذا شي دوه محاو آمو سنتا إيشاك مكتر يكاس جيري وابنا سهر مريم وعلى اساس له ها هو كسور بابا التاريخ ده على ما قشكين مكان ماي انا او قشكينين ني كان ادو جيدان مت نعسى ايا كولج كور انتو فولاي ايو ولاشي وعو داي وان كجعلاي اسيغنا مركه نسي هنا او نكني ماي ما نسيناي اي ولاشين ايو بتباديناي سيده درتي نينك بس بتبادي يا مسنات اي شقبه ناكتان ويدي ودني كان سوا كجعلاي ايو ورك باو سيده ادق واخ كمل الى ما بتقانيد هورت فيني ماشي كلمه حتى لا ستح كلمه او كجعلاي هاين انا كن قبدها ديان داي وا كجعلاي واحد دباتا ما لموقت الى نف دنا بتباديناي أديك ولا شهادتها أنا واحد كان إيتها مكت إلى ضد ما يبقى هرون واي ضد ما أحد كان وأوجدها أقول قاد ما أنا قلنا نستعملها مرك ما يلي نو أبابا لأن ما كوم يصير شيء هنا كده هنا قاعد يرجع ديك تي تي دين كل قدر كده أبابا لا أباينا أنا قلت إني عيق واي مكت من أبي شمي إني أنا عقدتها يشك فيري ضد كان وركو ذكبع أنا كي اللي مغر واحد دون تولا قريان وكفرين وقت يعرفتي كم ما قاعد قلني مدحوين نمشي نطقك هكذا ما مكاني مصعوه اني ابتي مكاني مصعوه كان ساحر ميا قرقو سوقالي ولا كرنو لوريقي محاو يا اسيقا انا اصبر فيان ايقو تلمان مذهبين شندخيخة كاقدي من كلها ابا ابا لبينات كبوفتي باتشاخذ بينات كبوفتي ما انكي لو اقادة بقا لغا دوا بوفكا لغا سوفوريا اقاو مركي لو اقادة بوفكا ما لغا دفاع ايه نواتي جلبي اذن كي قال إذا كان يوعي لي فمان الله إسك بعبي يا خير يا يوعد ماتين get out هاي يورم بخروح لي إنت دير لي ورخروح لي هذا ما خانه عاونك أنا شلي إسكو كان يدم بس علانك على جوسم بقى شلي ما أنت وحشكو كان يدم بس وحرب أنا وشيكت طبعا ده جودة نو جودة كم جع لها ديك كانت تام كل جوا لي هبا آه أو وإيكشي أبو محاكو داري وانا عايتي ميس قبرت أدما فرح وسهي أدما فهم ميس دول الله فرح قد كودة إيسين كيغا قبرتان وانا عدي كالي هدي أسيقا أي هيتيو أصلا عن شخذي ميتو سيسو مشخي سايو ساني بيقو جرتا بساعدان لقو بلا ما شاء آدم عبتال إقرار لي هذا قو آنك كفايق لقو قارو قو آن جرم مبا أهم باسقا أنا كشاكان كجرن محاي وصل فاقي هذا القوة ما هني أيضا كشودو يا نو لنا عنا دال ربتد ما بيكستد محاني يقول فاقي وجي قد مفيرين كرا ديك لي جعلك يقول الله بقرحة يا سيمو إشاكا بقضوا واكو نعي دي هاد الشخلية يتوستة أبتي سيك برا ديوك هدي أبا يوحن كودينا قف علينا باورو مغضي كرا مايا أنا قو حانا هويل قروح بدن أول لحدي سلحات خبو هدي أنجع على ذي واحد دنبي يميان كلايا محي دنبي وقود ديك أمرك أيضا دنبي مليهد عاموس استوبك ها ها اوكي اوكي انا هداد ان عبتها وجهك وجه ما ديدهد وان كن نعبه ما هنا ابتقى انا تكسر لي فاغدار انتان معها انا وكورتا اقنها ابتقى شغدي سي افاريسة كبع هدا ديقيا كوكرة اسبتالة نوضع وحاصل رأى ذاك الشغية مركة وكاسي تقى نبضي ورسن جاو نبضي ابابو اسمو هرت السيد هدا اي نبتي وكهلي ان كلها بنت هدا اتساكت بانك فيها هل اكشنا اي ديمن معاوية دانا هل صوت هل صوت ولي ورما ولمن ادي قستك ابدو وانا ذا هدا نيوض وانيان فعي صوفيريا قفك بالعادة كجعل وقلي كرا لكن لبدا قفوض ماها إني همر اسمو ذا جعل هذان قف با جعلك كوهر مرق بدا هل نغطو أما ويل كان نغضو قفك كلا واحد ربعين أقر كارو هديك لي نفتي سودي لها ها أبو اسمو جعل لن خفو لا سوصارتي أم الله يانا قفو الكريم عيتا الباب بدل إنا أفر بي دلك أمبارتاك إسكو جدنو إنتو صنع كور لابو مالين أيان نن بيشا لغا أفضوه نيك الأفضوه قرقي سنة حدوا كان أودونا هرميا تالي
قولوا واحد شيء ملاحظوا معقول ما مال ملح جبت سان ما وصل قليل لهن يعني الباب والله تجنا الله نقول هيك ما الله خوري ها خوري نجا وهم هو نجا مش قف كل أيك وجرا تالي تكت كان سؤال تكت ترين وين تكت ترين مرنا دي لهلا تبقى قشوة ده لبعد بمبي يربى إنك فليان كل كتاوي كفليان أنا جن بمبي هنا أقول تجنا وين مدنة. بمبي واجبنا يس أدري كلمة الله نو كلمة بح أدري كلمة صاحب كي إلا ما نو كلوحة سنين حد موجد وحيو هبينك كسبين العكتيسة هبينك إنو بحيو خمار كدلا تروي كو عياران أيكو بنا مالنتي دان ساني أتوكسدان قاركود كلان وكوين هذا وحانو كلي وحيب سميان العكتي مالنتي هلان إني هبينك ميلاه قبلا يكو عيارانو كلي إلا تقان بفهم دي قولي قال شغل مسيس المهيركا ما يمسين عدي أنسي معك فائدة كنوك لي وابا كساوي حيهاي ساسا دين وحلا قال فائدة دي قال ملاني ظروف بضنا سكتران اي سي سي اوكي انت باشال يريسو ياهي خمدو يريسو خمي سنطاي محلو ريقس اقول نسويسي محل نسا عدي الناس تبعوقي يا ايهور تاقنياني واكومو بعوقس كني بوساسو واخند ما يقول خند ما عني آنخورا أنا وأخورا يبيس له ويبيس أتينك وياه بوف كاكا صبي هي فارا بوت وياه يا أخورا بياهم طب محمد شو بكنه يا إيشك ودري نعم كناطر وريا هوي بخور هو بس أنا في مال تين بخور هدي كني ويسك نهاريس درديس إن ده تايل ما واقب جيا توكس دستا جدا ايرتو في انا واه لغه لغه كوي انا غن وحاوي قفكي ميشان امادو واوشيغا لكن الما هدان ولا اروريا قسبا لوغو توكسدا واجرنا حتى مليسك يينايو لاكلس نغربا من حريص هاي وارنتان بوليسك ما حدو شيغو شينا لا الما وشيغا لما دنا واكبي واديليان كوزا مركن كاسنا حريص مال الماس ايا صاحب بوش قستا وديا هاي كالي وحن وديا مالنتي حجره توكسيسين هنغورن وها عنيسينا ايري ايري سوس مدال وها حاجين فار بالرياضو او مدال وحن ليا بناي دكان توكسناي محل عاشي ما تقصو خاطر من العق ورا وراها قصو خاطر اي بس بدنا كيني والو باهن هي تاذا كلي لكن وحنا يا بنا متقانا شقدان وشقد بدن لكن عقتي ذا مصلعت انا كوشيغا انا مركي علم ان شليمات كبرك الى هاجت شليمات كبرك ان اللي ذا هذا نسانا كنت تاجري شليمات لي ملك تاجري نو مرك ابيغا شليمات كعاني ورخد هذا لي سو بعد شليمات هور وجري جرتي مرك استجي غيركي سوا هذيك أي منا كل كوليكتر سوى حسابي ساجوانا ذا ببعسمي كل كوليكتر كوا بعسما وردت كبر عدين تانكو لي هدي وقادم هوشان أني أنكو جر إنا بيسا دان أن أي ليدا هاي هوشان إلا سوكلا يوم وإلا أدين هاي داي بيقاركي قواهي متسيلو نورو أطورا لو إيجيا أوكي شين إيجي حضرات إيشي شين إيشي ورها كعبسان إلا باتن بلينا أنكو سيها داركتر كواكينا أذي أطورا لغا ديغا مغالة دان أذا لغا أمانا هستا ضحتا والكينا ما يابي إنا هيساني ما بره بابا واح إنا نيفيان ربا صحابكو نوريس بس كده قنجا إنا ضدك التمارة بديلو معنا ورياهو إلقي محاكوكي واتلي ورياهو وكاير يا وادي مرة ارمي جوغا ملك عديه ورياهو إلقي وادي انت ورياه داي داي ورياهو بصم ورياهو وادي ما إلقي جيدا دا ورياهو هل كان وحن ويمد إنا نأساق الدلو يا وريا إلقي جيدا أنا عفت إذا ما كنت ليسا ورأي أديك كافة سعقادنا ما هي وحن هنين لباح وريا أولاك بس يا عروري يا رويدة يا أبود انت كسوك عشدين إنا تأديك السوق ودرت تأتي لها إيسو توكسد يا كسي أوداش وريا نابتان استدية إلقا كايستاد وينا كسو عطي بالك إلا بالك وريدة والو وريدة شفوخ وريا هوي وريا أني ميتا خاني دوحاني وحدان كنتو سيا
وريا أنا قدت كذا وإيجا بقان أدي واحد إيجا بقلا ذا إن برص من تان كتصور يا أشيك وحنا هاي أنا قا إيو وريا نوعي كذا الحين عندني عرالة إنه لقاه إجعمها أكو جرجر أيو توكس أدرى لكن أدي هدي جعمها إلوها لقاه جرجر ما حد أسوق قبل كرتا سدنا دو إكتها وجي جاها بحوري أنا قدت وريا أمس وريا نك أنا هلي قبته هلي جرجر Salih polis sama. Ya adun ka ayad sida haywaanki oo kala la qashin kilab. Ah! Gacanta sama gacanta ilmaha masaakiinta aad indhahooda ku beelisay. Waxa kugu wacan naxariis darada waxay tahay madaxana waxay tahay waan jeertay ilmaha gudan walaalke waa ku baryaa ninkaas kida adiga gacmaha ilmaha ka jeertay xataa afka leh ugu darig adoo soo tuugsanaan baa waa ku baryaa walaalke ninkaas afka leh u daa si uu bini'aadam kugu laadlo ana saaga saaga kaada tali horto isbaana imaado waxa inaas baa soo qabtay haya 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 hal mid kaliya anaga amsadii waxaan ka cabsanaa tali ninkan hadii awoodaysid baa wax jiibta ku qaadi sidan balas sidan nafsadaad ugu soo aamtay dadkan waa weyn oo burcad ah hol adigani laga baahnaa inaad qabataan ayaan aniga qabtay media maxalada tiyaad wariyaltiin waxa taqaan kaliya wasiir hebel miya hindi yimid nakeen aan soo wareysanay inta soo kaliya ayaa taqaanan ama atrish hebel miya maanta soo baxday ama atoor hebel soo baxay inta soo kaliya ayaa taqaanan adiga waxaan laga baahanyaa dalkiina iyo dadkiina ina dadku wax u qabtaan sababtoo ah ururta yarka ay indhaha laga soo bixiyay hadda adiga warbixin dadka masakiinta dadka qor leedeen oo adiga ka soo deelin TV-yada ama raadiyaha ninkan miciyaha oo hadda leeyahay ma lahaadeen digista aniga toore maahay midada kale aniga magac uma baahnay hadda fiiriya dad masakiina ayaa isbitaalka joogan waan la qalaaya waxaan lagu xujeeyay lacag shamiliyana yaa ka bixinaa dadka masakiinta hadda waxaan kaga baahanahay adinka ina dadka taajirinta wargelisaan si dadkaas iyo dadkan wax loogu qabto أبو أنا طورة بس مياتاي كدي مركي إيه برعدة مقالة صور رتاي عروري يير أو ملكو عياري سأيا وحبت باديي ويل آدو دائر ويل كاسو أهانين كارتب بدن للادق علي برعدكي كدي منا كسو لعيي عانو يير إيه ربين إني أف دوبتان عونكي أيو رير كودة دبو علي ويلكيني سيدا أيا لغو أبال مريي أنا ويا أنفعيكن وان كاهل أيا كندكو يمو تولي تيري غنو مانسي Pichi parugulu tise Veli niri senu vayase Yeno Taji biji ga Taji biji ga Tani pinchi rintam Beko Tari kanani Tari kanani tiram Oh Oh aniga maanta waxay keenay kii markina wiilkaaga ilmaha markuu badbaadiyay markina aniga riyada
iriyada dhan isaga qaatay macnaha hurdadu ii diidan yahay aniga warkaali adinka maxaa idin murjiyeysiin haddii jaceyl isku qabtiin lamadiina mid isku sheegatiino haddii naceeb ku qabtiidna usul sheeg haddii jaceyl aad isku qaban aad kuu sheegto waxaa waaye dhibka jir mudqaan waa ka cabsanaano isaga qofta waa isoo dhiirisaya haddaan arkaynaa marka ad waa isoo dhiirisay horta beem ah usna waa isoo dhiiri waa jooga ana waa isdhiiri dhexdiinan ku jiraa mo dhexdiin inaan ka baxayro idin kale isku dhiirinawaa ku tuugaaqa maartaa maca waa isku daya marxaba aawe esinka esimo abtigaa ma jeceshahay ad ishaceelan kuu qaba darteeda gabadhaas u fogayaani maxaa u fogaysaa ma fogaysa waa u tagaysaa waxaa leedahay waa ku jeclahay ya abti anima wareeriya ugu xiray marna waxay leedahay gabadhaas jeclaa marna waxay leedahay ha jeclaanin ana qalbiyan ma iqoonsay dabalyow adoo gabarta waxay dhahday ilmaha siis u badbaadiye isugu danaaniya ama ka helay qalbigayga boos weyn askaday saailmahaasoo badbaadiye iyo jaceylka maxaa iska garanaa hadday naag shidad wadato aniga maba rabo bataatanba shidadeeda badan iga dhaafanta warkaal aad naclaa khawaadkaa ku yaalay waxaa yeelaysaawaa ku tuga naagta tag abti naag issoo dhiirisaane tabaro maha mana qaadi karaa allahe waalkaali ad yaa kuu sheegay inay isoo dhiirisa xiroona maatahayne see ka ogaata abti iyadaa waxay dhahaysay waa isoo dhiiri ad waa dhiirintaa id waa dhiirintaa bax isku dhadhaga idinka wax isku sheesheega gabadha ayadaa ii baahan ani muu baahnay sumcaddeeda sharafteeda ku ciyaarna haddii u tag waa idilaysaa ku dilaysa abtiyaa tahay khamarjigii walaalkeed khamarji walaalkaed waa jilcan war iga dhaafadi waa ku nacaybe isag bugisto aan fadoodaysta yay makhluuq yay makhluuq walaalkay maxaa kugu dhacay musqul maa lagu oa sraja aad musqusha waxaa usoo gashid ama usoo gala aan ooyin leen usoo gala abo ay rakiba hay oytinka socay aadna xaajadaa dhammayso ani waa gangaliyey adiga horta gabar fiicanaa ta xabiibba fudeedkan ay iskugu imaaya ani maxay iga ooyiyeen waayad போயா சின்ன வெனக்கு வெள்ளி போயா சின்ன வெள்ளனே சடி போ
jeeri naagtan waa dhiftay bas waaye warkaa inaan si dadag u geyna waa maskii oo adiga leh caanaha u dhigtay aa haddana maanta inuu ku goostan rabo waanu ku goosanaa maxuu goosan waaye maxuu u goosan waaye xayawaan yahu ninkan waxaas idhi ninka aniga waa soo dhaweeya bini'aadanimadiisan fiiriha aniga markiin hadlina waxaas idhi waryahoy ad adeerka aamus ad xirbaadiya taayaysa yidhi heer magaalonimada saamay ku jirtaa ii sheegbe waa lagu sasabtay madaxtinimadaada shan daqiiqa ka dhimanaa lagu dhahay warkaasna wax kama jiraanas ahay maxay tidhi aniga aniga madaxaan naqaa laakiin ninkaas hadda gabarta waa ku imaaya waxay ku leedahay aniga waa jeclay iigu dar ma ku darehe ii sheegbe maya maya nolol kuma siin ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan ku dilay maxaa yeelay uu khiyaan adigu waad ogtihiin ani inaan khiyaano aan necbahay balse ninkaan ikhiyaanay ani macaa runtiina waa baaruk soo bixiya abow ninka agteennau joogaa sida aan yeelnayna lagaa rabaa ma dhammaynayna asiga dhan ha tii kale haddii la waysiin baabuurka ku dhufto waxaad leedihiin shilas ku dhintay halloo aabi ninka horteennau socda midigoo u leexday ma dilaynaa ii sheekad maya maya walaalka waxaa sidi anaa gacanteeda hooshaan ku fuliya adinka iska dhaafa saas maa idhaada ninka suuqoo gale mana dili karno waa la dilaa see waaye waa lagu ceeboobaaye dhib ma suuqa dhexdiisa haddii lagu dilo isla markii war deg degaa ka soo baxay dadkana waa naga cabsaaya eedo ha boqolkan rubi adiga qaado alaabtaana ii siiqo markaan gudaha galo hayi waayahay ejadiis isii alaabtay ika iidhi walaalka ee ninka gudaha u galay na geliya haye na keena ninka dembigii aas naga gali meeshaan aan ku kabihiina asagoona kabinima ka bixiina meeshaan see waaye halkee socoteen taliyaha shiroo ku jiraa taliyaha anaga dhib kale ma wadnay ninkan dhalashadiisa waaye marka xaflada wada hay xaggana geeya xaggana geeya maanta ma naga fak ahaayo maxaad fakadaa waa naga wada meeshaan ninka wax askabi haddii anaku wijiyaalka in is arko waxaa laga yaabaa in isdhaho waana la jiri nawada waana tuugeynahay naga jeediya meeshaan bes waaye ani waa wareersaday soo bax abeer he wadnaha istaagi raba xibin walba ani aan leeyahay waa istaagi rabtaa ninkaan laakiin si ugu fakano hal qofood aad jeesto afiiri hoy jeesto fiiri haddii fiiri inaan ani dilla ama maya kan wax dili fiiri kan la dili afiiri nin adiga ha kaas fiiri inuu baxay umalayna ha waa fakane biswa walaalka weligiis qandha saanoo kale ama qabanin aniga waaba la yaabanahay runtii qandhadan maa qandha soo boodoya waa qandha sababtay shil shilka noocaan oo kalaana ha waa jiraa shil weyn aa dhacay iska ilooba qandhada noocaas oo kalaa maxaa jira walaalka ma iloobeynaa maya shilka iloobaysiin maanta ayaa waxaa dhacday in taliska la soo galana lagu dilo gaashaanlaha inkastoo ay booliska war uusahaynin ninka arrintaas sameeyey balse waxaa laga yaabaa
abo aniga biswaahi ninkaas maanta adin weydileen oo dhileen gabartaena ma jeceshaa ha imay macal anagas nagu dari lahay shilkaan ugu dhici lahay dhishasciyaartaas maahan adiga dictor haddii dhammaansata iska bax waa ku tuugay war la qaada mahayna dey walaal saaka waa fiicnaane lamafilaanwaxaana madaxaaday ku dhacay maxamed ciyo ku dhacay maya maya waxaan dhan waaya anoo wax og waxaan iska dhigaa inaan waxba ogeyn adiga iska bax iska bax waraan walaalkeena laalarba maya ma qaadi karo ninkaan waa qandan yahay waa ujeeda iska bax yaqe maxaa u sheegay ka nin qandan waaye orod iska tag adig hadalkayga maqlaysa inaa laalarbaano waaye noo sheeke adig firiya walaal anigii jecel ayaa igalay haa hey waa la kasi yaa kale ninkaan wax saan u gali isaga waaye hadi jecelka adiga amsadi aniga waan hubaa walaalkay wiilka aad jeclaad inuu ka helaayo asiga hadda ma kaaga jawaabi karo anagaa kaaga jawaabayn maya horta anaga aan u sheegaba isaga waa ku tuuga jecelka aan sheego suwax meeshaanna dhigi waaye ninkaas aanoo sheegin adaa fiiri adi aamus yah ani horta anaba kuu sheegayso kumanoo walaal aan kaala hadlo ninka aan sheego jeriile ma aho jeriina waxaa waaye calooshiisa mariidu afkiisa malab waaye aamus adeer walaal jeriina kula kulm babla dhibka ku gaara maxay tahay intaysa kaa soo gaareen dhibkaan ii sheeg maya xoogaa yar shilas arkiyas xoogaa yar shilo warka miya dooya asagoo awal cabsanaya tifigan ushidiisa waa ka cabsi cabsiyaysiin miya dheesha ciyaarta ka dhaafayaa shilka warka kana umalayna inuu ahaa kan maahin maxaa jira unuka meesha maxaana geeya oo shilka ka dhacay anaga intalen buku aragna telefishinka sa adigna waa demis khalaas waa dhammaadi warkaas horta abuu wax gaaraya ma laha abaaya waxay iiga sheekaysa inay waxa ay rabta aad u samaysa adiga aaba u samaysa maxuu maya anigana waan jeclahay inaad isiisidan jeclahay oo ani adiga aan xidadna see waa taas see waragtaa maxaa la aamusantaa buu ii jawaabno abaaba jawaabta jawaabta ana haaya ninkaa mar ha disqoslo arrinta okay waa fiiri wejigiisa disqoslo aragaya waa mahadsantahaywaa mahadsantahay anaa dhihaysaya anaa lamadiin isku kinkeenaya jecelkiin anaa koriyoya wejijiinbaarkan walaashiis haddii ana jeclaa lahayn abaabali aad nabtirkiinu misaarki lahen barkee mininka ani madaxeele ku imaadiyo abaabala aad ku barati musbisay adiga warka ma wadaysaa leh waa la ogyah waana loo ogolaaday day baabuurka soco iga yaraada kuligaya abaabala maadaama gabadhaad siisa familkeeda ma soo baraayo hadda ma sii kaxinaayo haa waxaan jiraa waa soo bari kartaa wada abuu soco waa mahadsanta adika niyo qaraabo fiicanaad tihin isii hoobala niyo adiga ninkaana madaxweyne nim aad usaadaysay soo bax soo bax lelefo lelefo kaali adiga kaali jecelka haddii korisa haddana kabis ma ku hayaysaa lamadood iska dhaaf akoodkoodaane ilmo waaye ad annagana la joog annagana la baashaalaysaa abdi ii baashaaliya qabadana ka soo baxani waa baashaalaya ahey waryaha anaa amar iga qaadaysaayaa maxaa yeelay igaarka gabarta la sii abtigiisaan ahay amarkeygaa soconaa wejijiinbaar adan kula hadooyaya qof dambe iga daba hadli kara male amarkeygaa meeshaan ka socdaa haye maroodi raashinka maroodi animku qabaysaha hunguriyaan raa ku shuba laakiin alhaan keligeeya waa qasab inaa cuntid maxaa jira cun haysaan ku cunahay ani abo maroodi naftirkaa ma dhammayn kartid aniga qofkiin rabo saana u martiqaada hungurigan waa cuna hadis hungurigan dhammey waaye asan u dhammeha qur-aanka adasku yaala hunguriga maa cunaysi adan kuu dhammeha ii sheeg inaad dhammaysidaan kaa rabaa haddii kale waa kuu dhammeha dadka ii koobahan lala dilaya dherig ma lii dilaa ani waa yaa banahay ma ma cusub waayan umaleha warya hoy maxaa jira ana maun aloo sheehi lix dabaq waaye nte hunguri ma sang yeeli ayoy xasid waaye dhul abaareed maad ka timid maxaa sidaan hungurigu wacnta dhul abaareed mid ka imaanin bakhaar abaareedaan ka imid may sidaan xaalad caadiyaloshe bakhaar waa adilina gudha hunguriga waa soo baxa afkas ka soo baxay idhega sid wax walboo ka horima au leefaysay saanad waraad wariyi maatay mase abukaata tahay warqadadaan iga soo bixi nadiif way adbu waa cuni kartaa waa ka cunahay war waa cuni kartaa soo bixi faan baroj dhan waa ku qaday karaa nadiif waayan ku dhahay hadda iga soo bixi dabaal ma tahay may may waa ka xumahay naagaha ayaan anaga shugul ku haatali dhankaan usoo bax meedadku dhan halkan yeela waa kuwana fiiri maalinka uu dilka dhacay c c t v camerada meesha ku xidhan ayaa duubtay dilka soo u dhacay waa kuwana fiiri camerada labaad
sadexaad dadkan si socdaan yaa waa ii sheegaba sadexda abaabala aalalahaa gangisterka xaafadda waa codkiisa ii dheeray ma duubna codkiisa ciidamada dabibaarista ma ku jiraa qof afkiisa intuu fiiriyo ii sheegaya waxuu sheegayay dhaqsada ii sheega bal haa waa jiraa jags waay ii keena taliya ajags waa kane waa ku salaamay bo ma ka dhacsantay adiga kaale haa waa ka dhacsanaya aniga laakiin aan ka dhacsanaado wax walba waa ogahay wax walbana waa fahamsanahay ogahay maalin kasta baa cabtaa marka maalin kasta iska dhaaf adiga haddii ani aan ka dhacsanahay ani sabaal miyay mogtaya idinka waxaad arkeynina aniga arkaa idinka haddii boliistiin waxyaaba badanoo ka tagtiinaa jiraa waa iga fakti waa iga rooriya dad ku dishiin laakiin ani waxiga reegalo mento waayahe tan magaalada ma cabtaa tan magaalada iyo tan dalkaba adiga bax koodha waxay iga rabtid la ishe waayahay bis udishida kamerada daara ogaadayaa ninka intaan ku dilayna anagoo inta ku dilayna meeshaan marna maka bixayno ogaada inta maka bixayno braavo braavo aan ku yidhi saaxib afka si aad ula raacdayaa balaaya ee saaxib hadaaye waa iska cayta meysino hadda hooshay ka waranba khatar mahayno waan kaeli dadkanan ii soo xirxira qasada firi kaligaa maa bixaysad mise boolis ayaan ku raacsiiyaa ii sheeg bal adiga ma loo baahnaba qof inaan siraaco anaaba ajakasli dhahaa kun qof keligeygaa ka adagaan ku yidhi braavo howlgal wacan saaxib adna braavo adeer xaaladdan dhacday anigu waan baqayaa tala keen bal ad kaligaa ma boqoost anagana waa kula boqoonaa laakiin ninkaan rimuudka aad muu dhiibino macnaa walaashaa ma siinino aslanka sugeynaa filin kasto waaweyn yahay mininkeyga ad inkan ufiiriyo mininmaxaa usoo gashay isheeg maxartaa maxaa usoo gashay maxaa allaha idinkan nii socdaa ani ma anaga hawshaas dhan waa xirniy aan ku dhahay iska bax run sheega aamus wariya hoy su-aashaas ma aniga kaag jawaab wiilkeyga waa xanuunsan yahay wiilkaa ma xanuunsan yahay aamus aan ku yidhi wariya adiga wax la cabtaa miya adiga maxaa u cabay usna dalka maslama ah igaarkaasewe intee laga hayaa war hoy kaljoogaya aniga waxaan u imid meeshaan inaan idinka idin wado waxaan ka tirsanahay qaybta sirdoonka dalka waay aniga yaa anagan u cabaysaa miya hoy gaashaanlaadisna wacataa muu tagna anaga ad isbasiini leb waa egtahay ba aniga isbasiini ma ihi asbatoora ma ihi calaa kulli xaal aniga waxaan ahayanni baraa aniga waxaan ka socdaa qaybta si ay dhiida ee dalka haddiid iraacina waxaad ogaahaysiin ya dharka dhan inaniga sii siiwa dharaantiina nii wadaa ogaadaya ida jimcano isoo wad isoo shawi tuug manki isoo shawi ad afkaaga isku qabo shaqooyinkeena waxaa maslaxa waay anaga waxaan ka wadaa maslaxada anaga dadkii isdagaalan waa maslaxaynaa lacalla xataa nin io naagtiisa hadday isdagaalan maslaxadood annagaa ka talina oo isku keenna labadooda adiga mininkaaga haddii siyahay xataa maslaxadaas annagaa diyaaru ah dagaalna ma aha kow iyo labaatanka bisha taliska maxaa ka samaynaysa adiga ya taliska seeba talis ah anigi wiilkeesis ujiradiiba bannaanba ma baceenin dad badana anaga noo imaahayan beentan ishay dadka ka duroosa adiga runta sheeg war anaga beemaan ku sheegona seeway madaxtada dhan waa noo imaahayan shaahan la cabeynaa kafeyan la cabeynaa laakiin anaka iyaga mau baahani war runta ma sheegaysaa ha umay warun waa sheegooya admaan kaa cabsaa seeway hadalkaa muxuu ahaa adiga kuhadli aniga wax kale maen isniin waayaan dhahay taliyahan soo salaamaynaa leen dhahay wax kale ma dhiin been sheegin axdaa lagaa duubi kamerada axad iyo isniin waxay ahaatabo qofka markiis weynaada os wareersada warkan waa ka wareersaa marka aniga waa wareersadi igaarkaysis ujiradiibi taas le waay aniga wax kale ma ka wadi waa khal doontay idhegaystaya ninka intaan ku dileenaa unugkoo dilingna meeshaa ma ka baxeena ogaada codkayga maa fanbaroja saareen haddii la rabo codkan seeba maya runta waay waa soo xasuustii nin oo wax naga haleeyay macnaa ninkan walaashiisa nin oo haleeyay aan u socni anaga yaa waay markii ishee maya anaga waxaan rabnay ninkaas inaan dilno markii meesha aan tagnibe asagaaba wax ba'sadi maa inay anaka wax ma bicinin naxtinaanba ninka aqoonad uu leedihiin soomaha idinka ninkaas
وراربت إن أجي صار توان أجي صار وقتي قتلك وداع حق وجبت مو أجي أني ما يا أني وحس وحقي ويدني نانك وذا إجار كيسس وحنون صدب أنا وقتي بنا وضنا حنونه أنا إنه جوس حنونه جوس كي هذا لقو قدو فاي تليا كقو قدو فاي لمو يا سامان وفس عادي ما بحنا بارس تهلان لا ديتا مر والبو أنا بارك تين نوذا سوغا سوغا نينك ولا شي نجعل مقعيس اي شيغل جيني الله تشيريس كما قديريا نعوك شغيا كمبيوتر سوفتوير كم بنيجي مشاك نوات ما حجرا كم بنيجي دبل سوفتوير ها ويجي نساك سا برضا صباح لكن تريا نما قدم بيلي يلوى محف الصحة شنب كوب بلو شبلي أدوح مؤكتز لا لا مركي نوخ مرض مركي لقد نمو والس كحورة شاكا لا ساجر تاعد مكسي دلاغة أيقا ما نخون كران هرت على كل حالو أنيق مركي هاد لايان وقبرت عيكي تشيكي وجيه الكود وحبضنا كخاتم وقاوية أدقو عبس الامسنا شخص هاد سيقو ناكسان وقدتها وان كاهي لي واتكو ما هاد سنتاي أمانتا تريا نمك مسحرين هاد محلو حراء دك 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 بطليان عمراي وارونتا أنيقا وحان لا يابنا نمكان ودلاغة sidoo meesha inta u dhaxgalay taliska oo misna nin gaashan la ah meesha isku dilay iyo hubka asaga casriga meesha uu ka keenay iyo meesha sidoo ula galay waa inaan cadeyn farabadan aan u helaa si aan ninkaas qabashaalkiisa aan ku ceeboobin taasna waxaan ka heli karaa ninka kaamirada joogo asaga ayaa ii geenaysa tali lambarka sim kaarkiisa waa kuu helay waxaad ii raadisaa profilkiisoo dhan waxaad ii fiirsaa 12 bisha dilka ninkuu dhacay ninkaas inuu meesha joogay in kale yes bravo waxaan ka rabaa ninkaan sawirkiisa inaa ii soo saarto inaad ii ogaato inuu meesha joogay madaxa ninkaan kaamirada ma qaban madax balaar yow ninkaas maalintaas waa jooga wejigiis la iskaamirada ka qariima ahaa war ninka ana arkay asoo jaranjarada raadiya ku raadiya mar ay jirta waxaan arkay asigoo tuugo soo garacay kadibna saliga keenay tuugadii oo dhanna waa la xirxiray ya ina keena soo baxa wariyaha dhaqsan هاي نعصب حق ما انت ما حق نعصب نعصب اتري سلام انت كالي مركز عنس انت كبيبي لو تما عمل محد ير يروسين اي شيء تالي مغليسي دلين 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 بس كان فود وحواي سلو تما لي هيك دم بعمل النقدين صدس انا حتى بعمل وروح تالي كان سحون على قرع كد مك لا قرع لا فيش واش من كد وبر لو وش اصلا او بعمل ويرا بات تالي نكاس نكيسو فلخانو حلقو فما لبهين تشينا وصدام بين عمل تكدغا tali madax istan maqliso dhun dhun akii ruuse ninka aad ninkii suuga aan qaado la faadan waa ka shiida aan ku neeyaa kaale ninka wajigaan muulee feerida tali وهي عدها يعني هامدان وزير وري عسكري عادي انك ما سوغه بطي ولا الكي دي لما سويلي سوى ما عادنا قبن وراني قول دار كوي قسيه با وعيو لي برق عادن كدلا وابين تيسا عادي ما شارف سينمات عيات وغتاقيسا هورتا عادنا اسوغو جيبسان عاني قاسوات لغاية وحباك عبساني عاني قي ودات نتاس ايري halis tabiya idinka dhinacaan ka bax idinka dhinacaan ka raadi idinka aniga ii soo raac inaa keen socda day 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 socda baxsada kork fiiriya korka fiiriya korkan hala galo sa amal salaam isma qosh ma umalay seen oo dadka dhan iska galay minkan ayaa dadku mutaqaanin ababala seen digiisa dadkan wani shukula asagan baraadin oo anaga ciidamada dambaarista ayuu nahay yaa taa saaxir yaa ana abtiin sanay lele fowan li dhaha magace lele fow ah ha rumaysa ama rumaysan aan lele fow lele fow xamarweyn aan aagaasi u jecel yahay imtixaan ayo tani ma kasto wax soo wayni kale idinka ababala ma raadiyo si mas igaarkay jeeriya raadiyona arwada zira waa qiyaamo ina ken kan isoo kaxay ee ama han anay ama wal buuni sheegay ay jiidina wani tuugay ha ma dirta telefoon ha hadan diro laakiin gabar waxaan walaad loo saaxibtiisa kiis maliga qabo hooyo oo dir naftirkeeda marhaba
out. Feel the way I'm feeling, fill me up with all your love. To the beach. Kick it, that's right. Pati la ni pala. Kasi meri pula. Marva ke ala. Kangare galigin chela. Hey, pati la ni pala. Kakkan evidu gula. Marva ke ala. Korindi chayi pala. Wow, matte ki stondira. Piche ki stondira. Nellone tondera, cavalani undira, e valani undira, casse puagara, Madam, madam, just be my madam. I love you, madam. La premenizo, per the bandin chevanga. Hey, kasi meri pula. Hey, nada va ke ala. Korindi chayi pala. هلا أبتي أبو أبتي أنت جوك تاني أنا قاعد وضن جوك
amba arwadan jooga dhinaca ka joogtaa markaadi aniga ay weydiin adoo kuweytiya intee joogtaa ii sheeg dhinacadhinaca madarkan ka joogaani marxaba adiga magacayga wiili ma maqlin bistool ina soo beesa isku dayin hadda isdiiwaan ku dhahay mudane wiilkeyga engineer software waay muxuu haleeya oo khalad aad ku haystaa softwareka bacdi dadka software geliya cunugaamaxaa ku hadlaysaa adiga walaalkana aawe wasiir say wax ku gaarayn iga tegan ku yiri ninkiyaa nool si dhibkan ii geystay waxaad leedahay cisbitaal aad ma dhaafahay ninkan anna waa inaan duraa niman dhaafi kara maa ninkan ay maxaa fiiriyo saadale abti ninkan anigoo eegaya wax dembina ma lahasa adigana goofaata war aniga martaad bukum kugu samaysiwara khees waa soo noolaadi ma lagu qoraa martaa waa la akhaadahaa leh ninkan maadaama uu eegaya waa inaan qisadiisa hore aan dabagalaa walshadan hada xedo walshadan hada xedo walla kaylkaylya meeshan kaylama wax lagu helaya waraa dadweyne dhegaysta anigi warshadayda halkan ayay ku taallaa waan ahaa doontaa kayladiin waa gaaban taa hadaa kayli wax ku keenaysa kayli day dowladda ad waxay kuu siisi amad
ishati ku siisi wixii dartid inaad samaysid maaha waxyaaba galad samay laakiin todogadan iyo xashiishkan oo meeshaan lagu shiido ahaayo biyaan lagu soo daadi waayo annaga waa xanuun soona ilmeenni waa xanuun sooyin haddii wad aad dartid meeshaan iska xad fiiri adinka oo basiib degteen aana sharciyeysanan ani warshadaydu waa sharciyeysada dhul sharaf loo nadiif haddaad doonaysaan ordaas iga guura meesha socda deegaankan umkaa degnaa jidni weligeen waana degnaahayna warshadaydu sidii jaqafyadiinoo kale uma fuuda malaayiin dollar ayay ku fadhidaa guuraad leedaha sewa nafta bini aadanka maka qiima badna wadiyaa beerof amar isii walaal hal haddaad cabsiido toban ayaa cabsanayso laba haddaad cabsiididna labaatan ayaa cabsanayso hal haddaad dishidna boqollaal ayaa kaa carareyso markaa dedin annaga sharcina qabanaya ma laha qofkii rabo inuu ninkan wehel u noqdo haddaba ha yimaado socda ninkii aniga howleyga soo faragashada sida odagan aad u gasheen oo kale u galaka bacdina webiga ku tuura yuuna soo noqon aniga cisbitaalka waxaan fasaxa ugu soo qaatay asaga inaan jidka ku su'aalo guriga haddaan tagna adigaa iga diidaayo ha su'aalna ay leedahay walaalkay anigoo ii yimid hadduu halkaa aamusnaa uga tag walaalkay balantiisa dhan waa uu oofinaa xaggaygana wuu ka baasay ani walaalkay balan ayaa leenahnay waa hadduu ila fahmaayo baasitaankaasaa ku soo xasuusta hadda kor soomaa idin adiga itaxaanka deed ku baasta waxaaelaysaa hadiyad qaas ku ah adiga taasaan ka rabay adigana abo waxba ma ilowdid waa ku siinaa sug telefonan majada walaashaa lee jawaaba xeeda naag isbaar dhigaysa daarta ninkeeda ugu wacan boorsadii ala qaadaya r meesha haddaa ku aamusnaato gabdhaawa ka cararaan abay macan shantaraalka imar waa caloosha gaaja ay saraashin meela anaa kuu keenay soo qubayso oo kuu sii diyaarnaa gacaliyo sudud goormay gudaa soo gashay adiga ii sheeg maxaa sidaan cun iigu fiirinaysaana hadduu dumacaaga wax kale u dheer yahay ii sheeg anaa kuu oofinaaye gabar yahay dhegayso dharkaada xero si tartiibin albaabka uga bax sababto ah waxaan soo barto dhan maskaxdeeda ka bax saas haddii ay tahay waxbarashada hadda anaa kuu soo celinaaye qaar waa igu soo noqdeen ee dhinaca kale galo maadaama walaalkay imtixaanka uu ku soo baasay jidkan asoo aamusan uu ka yimid waxaa ila gudboon inaan naa ku daro waayo keligii ayaa in adeertay haddii ku dartid ka waran adi haa walaashaa waa aqoon leh oo aqoontoo dhan soo dhammaysay iyo walaalkay oo hadda la bilaabaya lasku daraya camal jaahil waa walaalka ya maya waxaan ku dhahay ku dar beella waaye maanta seediga kawaanka malaayiga ayuu dartaa u tagay wuxuuna kuu soo galay malaayiga aad jecleed alla seedi ku jecliyaad walaashaa iyo kent waa idin salaamay maxaa dhacay aqoon muu leedad miya gabirta walaashii ma waa inaad erta iyadoo maalintii arooskii inaan kula kulmo mmusqusha inuu igu soo galo hadduu ba sheegin qoftaan seeba waa taqaana adiga fadhiisa dhe ha isha makaa gasha horta abay fadhiiso isgaabna maxaa la taagan tahay qaba beenta fadhiiso tan horta herbaadiye maaha herbeled waa gabadhaan xariifad waa runtaa gabadha herbaadiye maaha waa aqooyahaana teeda kaleetana aad ayay u xishood badan tahay xishood iga dheh tan iyo xishood kala dheer iga ta ma ahan markii ugu horreysay ee warshaddan madaxeeda loo dilay dad fara badan waxaana la dilay maalic oo dadka oo dhan ay wada arkayaan waxaana dilay wasiirka walaalkiis magaciisuna uu yahay beerof ilaa iyo haddana dilalkaas soo noqnoqonaayo dowladda wax ay ka qabatay haba yaraadaanee ma jirto dilkaasi qofka geysanaya dadweynaha kama hadli karaan wax caddeena uu reebane ma jiraan caddeynta la raadiyahay maxaa waaye ninka hortayna lagu dilay haddii caddeyn la rabo annagaa diyaar waaye wariyaashiin maxaa qabanaysaan inaan hadal naga qaadaan tvyasha kasoo diraysaan keliya ninkan maatada baabi'inaha iyuu yahay maxaase looga cabsanaasay dadkan waa dad magaalada ee u xuraysan tahay oo weliba wasiiro ah cid wax ka qaban kartana haba yaraatee ma jirto waan ku baryaa magaaladaa iskaaga tag walaal oo booliiskiina wax ka qabtaan ma diidan ayaga boolis maxay qabanayaan ubadiba ayagay la shaqeeyaane waxba kama qaban laakiin anagaa wax ka qabanayn sababtoo waa dadka dhammaynaya waa dadkeena
سلمي سعدت أذكى ما كان مسلم أمريكا إنك فيري محنو مشكلين نسين فرحضة ينكو جوجنا ما فرحضة رب طاوي أنا فرحضة ينكو نولنا هاي وحيلة دلائي هل الدلو دتك أسوال علينا ماهن هذا الكاك زوساس ماهن مرسا صحوها وحيلة دلائي هل الدلو وحبنك مكل فرحضة أنا مهيمة دقيسو أنا قوطن كان وقوضة سمين مهيمة ولا موحد إلو سنتهي شعب قوضن حتى إسجعل هذان أول عالتيني مدو أي موجيان دتك أنا وكلا إني سمو وحبك خاذي كيري مسي دم قشدي أياك هادي متي دميرتي أياك هادي متي لكن أنا دميرتي ذو لبا دي مني وأنا واحد خبتها سيدي قالي سيدي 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 سمي يحر فايلكاس تالي لما حير كان فايلكا نيكا مقعيس أياك حسن إقرأ لي هاو ورادي نقيسو أنا أي برن سيد فايل لو حري فايلك حيران كورو عمري الله وايدين سلام يا أبو معانو آوي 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 وايكنا إيدو أي أبو أنا جد هذا خبا سوى وايك حقها فريسني عديد نن أشر كنا تاي كرسي كسر فريس ميا دع هذا والدك مركي لخاضة هوستو ضل خاضة أغلي يا مدرني أنا جو حنجع لي هذا هوستو ضل أنا جو أود أن كرسي كرسي وام عم بدين يا هدوم عم بدناه ما بلس أكل هاي أبو عد أور هذه اللي مجرته داي وحسنا فينا كيف في عينين لكن هذا حقيقة على جهاد لويا حقيقة عنك والله هذا إنه بما شيء هوش ما خبت هذه هوش واخبت وزيرك وأوجي وحسيري أنا جور خدام صحيح هاي صوبت دكانة عن وحك قادر إن الدولة ده أوجي وريتين وحك قادر يا إنه كتر ما هي نادي تلي هذا أرد سانك سعوت أنا كوينو دمان ساعة مروا البن الأدوذي جري أنا جوا حنا جور استاجي جري وزير كويان يعني. وزير أنتوا لنا غكار هوس هذا يكل في الفجر حتى طلع سين تدع تودي ذن كاني إيجو يره مدن وزير واكو سلامي اني وحن اوغادي عناصر تاده وربحن بينه اني اني اي سو غدبيين لكن وحا لو باهيه سياسات لو باهيه سياسات كو دنبسه اديك سيده وزير ادو نوقتي حبدا ادريديسيد اني ايدما ديبلا ترتيب استدج اديك هورتا وح ولب وحا لو باهيه عقلي ان لو ماامولو ما ان اسكو اورد وح ما ترايو مد هذا كله اديك اي ولالكا انت اسبهيستان اياد مالن عددكو اركاين اياد خفك دشين بربلم كاسودنا إذا كي مدين يالو سؤالها سودنا أنا اللي ودينا دبيني إيه كنتي بربلم كاس أدق ياكو كان مركب متقانا كان إيه كان دتك محاو جواب يسأل مركب محاو جواب يسأل محاو نين كان وعد أنت ما هو نين أنت نكبتيسا كمال إيه وركاس أنا قاعد الإيمانين أدق ياكو إكاو ما كستي إجا أمس أدق أرت هذا كان هذا حزب وشيء جلاد إب أيانو إمالي كل سنة أنا إجا خادي لهاي شبنا فيري أنا نين أنتي حزب إيو كوما وعنا كوري لكن إيه الحاصل دلي أيام تيجي يا مركان كسر نقطة وحن كات دون يعني كان أول الدلعسي وجاكو ونكسن أني مال إيجو سدو عاوة يا قصد فيري ماشو إيه فدي صباح لك أشري ما أدينا ما يا أنا قفل المرة صباح يا صاحب كي جوجي نكينا وكل لا وهذيك ما بقى الكومنبا ها يا دو الكومنتا مركن إيش هي كرتا تاسان ربينا وقادي بور صباح ماشي جيكي إيا جوغان إراقا جوغو سو جيدو جوغو ما نكينتي أقوى صباح شاري واب سلام هاي دمشدي واتنا وايمات فيري كان لصعد يس هاي شيغا به لصعد ما هي حتى جعل نسك هاي انا نيشيغو يا اوغادا كان فرانتي جيسي فرانتي جي فرانتي جيسي وصاص ما اظن مستر قروحا ماشي انت قاعد بقوم قسم شيغا صحيح وفيري بمشي فرانتي هذا اللي خبا ابو سيدي ايوه ورا ورد ماشي ولا اشتكى ها وكسي ها الين ها دمشي ده اصلا دشتميا شعاد عملها ها ابو انت أنا وداي نين كان وطل اللي فوق بجي برسن بوز سوسي أنا خفتانا جيس لقلها هنكوين ماي أنا جيس كل ما فري سناي هي نين كان مرتاني بويي هاي قصدنا أنا قاكو ساوا وداي هدي جيس أنا فري استو ويقى حناقايا أسيك اللي إيقى ما حناقايا دماشك إيو رالكين ويقى حناقايا صبح هي خفتان محي ورعلي أنا ببلمي بي جوابتو عاد هليسا شنام المركي لما تسوك يا ها برناك كتسيقان كودا جوابت بركاسا هليسا بلا هذا وكو دا اسك سمر هاي صاحبك معاك سمينا يمي مسبر هاي سالي وقوهاني से आंख मिला के जादू कर दिया जादू कर दिया बसों की तन्हाई को रोशन कर दिया सो जा फिर महसूस नहीं हुई قام قام مسك ايضا بلاودي يا قام قام مسك ايضا بلاودي
aaaagofo ninkan waa kugu guuraya inta iskugu guuri anima ku guura maya ha ku guuri galeexayaa kuwa ku guuraya abo waa ku tuugaa sug filinka intaas intervalka maraayo markaasaan u dhammay had aan sii haa gacalisadeyda lama gacma gacmee haaye kowdheh waa ka soo tashtay aniga iida kana u haya usayna mindiyaan u hayaa markii sortee ka soo baxo nyolo markiin sii waa imi sawiraysiin idin maxaa ka wadaa maxaa dhaca laakiin maxaa ka wadaa websiteka fan project saaraysiin kabadi kabaha aawe ii sheeg aawa ka hortaa istaagaya abo abo horta ma ogtahay lacagta anaa ka siisay ninkan isaa ku baashaabay markuusu saaxiib arga fiirino maya ammaan geliya mindidaa geli maxaa sugay kastoo sugno hadhow camal arone ee haddaay madhayno shilaama markii kasoo baxaana geli haddana beryaan geli amiyaibdeh aamus ad aan ku dilinin baleena lagu dilaa ninka baleen igraal noqo walaalo kaskuga moodin igraal noqo raaligelintaada dharkayga may nadiifinaysaa haddaa ishuminaysa ma ogin oo aad adiga samaysa war naga tag kaale kafkagacaaymaysan kugu daadin waa kuga kor kufta koodha iska dhaaf rumaanaa i taabatay aniga maa itaabato fiju baayi lay dhahaayo war kaale maxaa samayne ma idilaysaa idil hoy adiga maxaa rabtaa maya ninkaanaan qaadi rabaa aroori marka aroori hay hay adho gacanta maxaa kaaga dhahay waxaan cunahaan beger ka jaba igu daabeger ah ha ka jaba igu daatay xaanshana ma lahayn kaasoo isoo buri gacmaa iska soo dhaqo dii kale ya hayabo hayabo caw kir warya caw ku lahaa qiyaano way qiyaano thank you.
లేఖ పంపలేక హింసపడ్డ ప్రేమకి ప్రేమ లేఖ రాసుకున్న పెదవి రాని మాటకి రాధలాగముగబోయా పుల్ల చెట్టు నీడలో వీసవల్లి వేచి ఉన్న వేడు పూల తోటలో వాళ్ళు చూపు మోసుకొచ్చే ఎన్నో వార్తలు శారద మల్లెల పూల జల్లి వెన్నెల నవ్వులలో శ్రావణ సంచలు రంగరిస్తా కన్నులతో gabadhan ma idinkaa dhashay horta sideed ku awoodeen ayadoo 14 jir ah in erbid aad u ogolaataan in la duro 18 jir laga dhigo oynin iska celi doctor anaga raali kama ahayn maxaa yeelay marxalad xun ayaan soo wajahday kadibna anaga shiidkii ayaa naga batay waxayna dhaheen niman gaangistaryaal ah gabadhiina shaqo ayaan idin siinaynaa gabadhii markii aan ku wareejinay waxaan la kulannay gabadhii xaalad xun ku jirto raalina kama ahayn anaga noocaas anagoo kaliya dhibaatadaana ma haysato waxay haysataa gabdhaha ku nool oo dhan gobolka kalkataa waxaa la leeyahay shaqa in la geynaa markii nagala wadana cirbada ayaa la durayaa qaarkood dibadaha ayaa loo dhoofiyaa dhibaatadaas ayaana haysata booliska maxaa u sheegaysaan idinka ii sheegaban awooda ugu sheegna malayn anaga aniga awooddaas leh anaan u sheega ya ha gabadha intaysan dhiman ka hor baaritaanka laga qaaday d n a ga waa kana isagaana beerof sidaan yeelay gabadhaas waa marka ugu horreysa dhakhtar geystaa sidaa kale aan arko caddayn halaan igu filan aniga hasido haseti maanta sanad gurida arooskaada waayo gurigaa lagaa sugaa maxaa wey maa weynsanaa ha aniga waxaan u socdaa sarsaqamyada ah maxaad ka samaynaysaa xagga hool yaranka soo qabrabaa sima u sheeg raashinka iska sii cunto aniga dibaan ka imaanay waa yaa soo dhaqsiya waa ku sugaynaa haye askari maanta aniga inaa xirta maa u timid maya mudane waa marka ugu horreysa qof caddaynaya dembiyadaada aniga aan gacanta ku dhigo xariifkan wuxuu soo ogeyn mudane inaa adi aan ku shaqeybo oo ajiran yahay kan way wanaagsanad baduusan meel kale aadeen doctor warka isii caafimaad darro markay gurigaada haysato ayaa la daaweeyaa laakiin magaalada waa la iska dhaafaa haddii kale cagahaada ayaa dhulka laga qaadayaa cagahayga dhulka laga qaado ama dhulka hala dhiga laakiin aniga ballan waxaan ku qaaday caddayntan meediyaha inaan tuso kadibna adiga lagu qabto haseti aniga darooga aan ka ganacsado ama gabdhaha aan ka ganacsado cid igu markhaati furi karta haba yaraatee ma jirto adiga maanta aniga hadda idi saxtaa waa cumar waay adigana waa lagu dilayaa ogow haddaba halow sedi sedi maxaa kugu dhahay kalkataa aniga iyo walaalkee ayaa ka talay sidu wariya doctorka sayidigiisa maa tahay walaal beerof arrimihiisa soo fargashtay caddeynoo ku soo diyaariyey walaal beerofna abaalkiisoo ka waraajiyey meydkiisa halkaasoo yaalaa ee baxka qaado sidi
wariyaha hooyo wax ku sheegaa midkan qaade halkaas kaga tag hana isku dayin cadeemaha ninkan oo raadinayo kale inaad raadis adigaa haddii aad halkan ka tagtidna dib ha u soo laaban haddii kale walaashaana qurxinaa dhimashada ma fahanta saaxiib hal meesha iskaga tag saaxiib kuma ii sheegay idinka war waxaan idin weydiiyey beerof waa kee war waa kuma beerof ii sheega waa aniga maxaa iga qaadaysaa mii dilay waddada kalkataa dhexdeeda weliba dadkoo dhan ayagoo arkayaan haddii aanan kugu dilin magacayga sardaar naayig lama yidhaahdo waa ballan mita ayadaa tigay aniga sidaanoo kale ayuu kuu baryaay adiga ma u naxariisatay wasdhegayso sitigay dembigu caddayn lahaa miyaad ku dishad adigana haddeer kama dambaynaysid waan ku dilaya damirkii ayaa kaa dhintay siday kaa noqotay ninki beerof dilay weli wuu nool yahay intee ku nool yahay anaa gacantayda ku dilaya iisaag meesha ku nool yahay halkan aniga kama guurayn waa degnaanaya aniga markuu idhahay seetigay bulshada waa in garab la siiya beenbaan mudaakiin hadda ayaan xaqiiqsaday halkaana kama tegay waan degnaanaya aniga kama tegaybuhadiga dadkan way kaa badayn iska maceli kartid warkayga maqal abayan si darteed halkan ugu guurnaa way ogyihiin shacabka hadday kacaan ayga inay awood gooni ay leeyihiin aniga haddaan walaashaada waad raaca walaashay haddaad xushmaanaysa waan raacay haddii kale saydiga meeshii uu maraamarayaa ee soo baxa aniga ya magaa tegaay igaarkay ninkaas afar igaar oo lakhnaas iga dili aad habartaa gesiyay ahayd igaarkay habarta ku dhashi habaray ku banaaneed laakiin hadda ka dambe igaarkay ana habartaa ha igaarkay ana habartaa waa ku duceey igaarkay soo baxa bo nakeen soo baxadan gulaad looyaay nakeen soo bax walaale waa ku baryeena walaalkaa markuu imaada anaga rajo weyn ayaa nagashaa naga wadan walaalkaa walaalkay inoo idiin dane halkan uma imaanin soo soco
dhiirishaal horta waana dhiirisay adiga diinada jirtid anaga xataa waa dagaalamayna marka anaga tegin walaalkayaa dishay waad nooleed maxaa ismoodaysaa adiga maxaad sa isleed intan waad sii noolaanaysaa ma sii noolaalahayn aniga ayaa ku seeta dheeraynaya maxaa yaale waxaan doonayaa dil fool xun in aan ku dilo oo si xun oo qaabdarra aan kuu dilo ayaan doonayay dadkan hadda adiga taageerso kuma ahayn hadda ha fiirsadaan ha fiirsadaana qaabkan kuu dilaayo qaab fool xun ayaan u dilayaa ninkan fiirsada bal fiirsada kanaad ii taageeraysay soo maa abo walaasha meeshaan ka wad anigu waa lay nabar dhabi adigin yaa lagu nabar dhabi iskaga tag meesha sidan waxay caddaynaysaa dadkan naftooda ayay ku hurayaan adiga macnaha hormuud ayaad u tahay taasoo sax ma waxaad laamusan tahay maad ii jawaabtid hormuud aad u tahay soo maa waa sax hormuuday u noo yahay anigu waxaan hubaa meeshuu raba ha galo ama meeshuu rababa ha ku dhuuntee waxaan kaa hubaa eygas eygu dhale inaad adiga gacantaada kula degaashid walaal gacantaada gacantaada oo keliya ayaad ku dilaysaa adiga ayaa gacantaada ku dilaya waan hubaa ii soo qabtin nagtan aan ku qarasbaxay haddii aan rabo aniga hadda waan ku dili karaa laakiin ma rabo waxaan rabaa markii aan ku dilaya hantidaada idin inaan burburiyo uga horeen adigoo arkaaya weliba awoodda aad sheegaysa inaysan waxba iga qaadin war waxaan rabaa kalkata oo idin inay ku daawadaan markii aan ku dilaya aniga intaad nooshahayna tilaaba inaadan geddi karin ilaa iyo aniga aad iga amar qaadato kaabe anigoo ah naayag sadaar naayag baan kuyiri sabira bal fiiriya dhoocil xun ah aniga ii bootayna weliba adigoo indhiinna ay shanta ay yihiin ayuu aniga ii hanjabaya ma dhaafaya ninkaas haddaan dilaya meeshuu ku nool yahay keliya ayaan u baahanahay intuuse ka yimiday naayag i kooxdiisuba bulshadaa dhankeeda aadeen w
warxumadii ugula hadlay ayuu dadku noqday. Waa dil aniga ma loo baahno faraha inaad la gashid. Aniga ayaa cad cad u jarayo wuxuu yahayna ma laha. Walaal ninka sagtasa isku tegin, haddii kale afarta jooda lagaaga imaanaa. Maalinba maalintii kasii dambaysay qof walbaa sii taageeraya isaga. Walaal ninkaas shacabkao dhan gacanta ku wada dhigay, asaga ma raadsaday, ayagaaba asaga raadsado si ay taageero u siiyaan. saraakiisha madaxda kulli waxay taageeraan asaga si ay garab u siiyaan. xataa wasiirka aniga aan wasiir ka dhignay asagoo la xataa u taageeray. warka maanta wuxuu sheegayaa ninka la yidhaah nayag inuu wasiirkii gabdhaha yararka ka ganacsan jiray uu gabdhihii uu ka ganacsan jiray uu ka xoreeyey kuwa dibadda uu qaaday xataa dib ayuu u soo celiyey. ninkaasi wuu ka sifeeyey burcaddii waddanka. ciidamadana way ku riyaaqeen shaqadiisa. aabaha baad arkaysaa mar labaad maanan isdhahayn. igaarkaas igaar fiican waayo owlaaddeena asnoo soo badbaaday igaarkaaseeti aroo igaarkaas camal maale hela owlaaddeena sidoo soo badbaaday fiican waa ninkaan weliba hal dhinac ma ahaane annaga dhan ayuu noo danay. ninkaan wanaaga lagu sheegaa aniga in aan la kulmo. ma dhegaysan karo ceebtaan aniga. maxaa yeele asigoo xabad nagu dhufta ayaa noo dhaantay. haddaan baxaa kow ayaan ka soo siinayaa. shibdhi adiga waad baxaysaa kowna waa laga siinaa, laakiin mar dambe yaan maqlin inuu na dila ayaa nodhegeysta. inta qofood ee burcada ee magaaladan ku nool oo ninkaas asaga cadowku ah waxaan rabaa inaad tiraahdaan nayag wuxuu rabaa inuu idinla kulmo. saasayd ku leedihiin ordaa u sheega taas. yaabaane see waaye dadkan salaanta waa diga hor keeni be. anaga shalay wasiirkaan la jirniye maanta anagoo naayag u galayna dila arko seliyeela. arhooy ninkii abarta aroos adeerkaaga waay meeshaan waa la socahaale mana wadido saasmaxaahaysiin bannaanka nugul si waan ollahay unaka halhalle loo galooya. ninkii magaciis la yeri la galaa kii magaciis la yerinin ma galay miya saas maa la yiri. waxaan ka cabsaa weli inaan isxaqdhawo gudaha markii laisgeliyo. salfuuc kan boo kula jira. aamus geesinimaan ku nooleen geesinimu u dhimo mi maqashi hadda. haye abooga. aawe aboo naayag aawe aboo naayag nus sac ka hor yaana wacdi 10 daqiiqan ku imaani waa kana xalqa. soo dhawow mankal maxaad cabaysaa kuleel qabow. may hal misawir leen rabaa. ma sawir ah. dadka inaan u sheega ad inaa saaxiibkayga tahay ani adigana aan hashiini anig waxaad igu xukuntid diyaaran u ahayaan ku dhahay 28,000 qofood waa dhammeeyey bangad linku dhammeeyey qof aan dhaafi male adiga hal qof aad dishi hal qof aad dishi kabacdina isbatoora waa kuu saxiixi adiga geesi inaad tahay hadda aniga 100 milyan aan diyaar u ahay inaan ku siiya adiga ani ad waa qaybsaynaa wiliba wixii magaalada ka soo aruuriyo aan kula shaqeeya taas leenkaa rabaa abo 100 milyan ah taataa birla xataa 100 milyan sheegaysi wax u dhaa ka carogte taas beesa miya adiga hantidaada meeqay gaaray ani ilaa 500,000 oo tuugada meeshaan hantidaas miyay haystaan ayagana hay taas maxaa kartaa taka badanaan ku hayaan ku dhahay ninkaas natur aad sheegoosidna ballangi axdi waxay wey hoos inaan u dhigo adi kor aan kuu qaado laakiin adiga waxa ii ogolaataa aniga wixii magaalada ka soo aruuriyo kala barcani adi inaan kala qaybsano intaasaan kaa raba aan kula shaqey ilaa shaqey kulli aan wada shaqaysano leejada magaaladana 160 okey ma tahay fursad noocaan oo kale cid heli karta ma laha adiga gudaha gal ii soo saxiix marka orod gal aboo adiga marba haddii ogolaatay anigana waa ogolaa wiloo ku salaamaha intaa waa meesha aan warqadda ku saxiixaa ii sheegba dhinacaan aad istilmaami dhinacaan asnaga jiraan nabad aboo aabe aabe aniga ninka cusubaan ahay ninkan saaxiibkiisa ay saabaay askari tuug ee aad joogaa avokaata tuug ee aad joogaa duudishi tuug ee aad joogaa armaasha tuugaa laisugu keeni be tuug maqamale markaa ya beesha tuug qof ma khamale laakiin adigoo kale ma ahayn kuwaan walaxay soo barteen anina waa barahaad aboo intee la saxiixaa ii sheegba firi gurigan adiga maas kan anaale kan anaale kan anaale kaas anaale kan anaale mashiinku nasta waaye maalin kastaan ka soo kocoya kan abo intan saxiixaa ii sheegbe barabirata inta ii saxiix kan khalinka abo sande hadday caddaatay gacan yaraha naayag inaa seebay hal maalinaan khalinka khaatoor leenka saxiix
هو أبو معمعان كان إنك تصحي عبد السيف نين صدق دي بعمل معمعان إزيو زابي هذا عايز صدق وديت ما حدا شو يا أبو هنتي ده يوردن الماء قنت تكوريجس يا بدنا حنون وابه أبو ما يسأ أيلين بدنا حنون عن خبر رون إيش يا أبو أديو عاف ما تقبل تد أيات هنتي ده صحيح ده قنت تكوريجس أما بدنا أكو حنون أما كدعي أديك هو طالع هبرتي أذوقي الله يخاض ويلقي خلي ما خاضني هذا خلي ما أنت عن خاطي أنا ما إسقساري هنتي ده ما سان لو خاطي خيانة ما لو خاذا هبرت هذا كتاي جو ملك شمالي أنا هنتي ذي ما بلا خاذا كرو ما لا خاذا كرو هنتي ذي سالو خاذا كرا وتقال ما بنانكا هرب تار لنا جوا دين فوري وسوكلاي من قال محيط خير ذم مشيت معنا ها محجرة هنتي ذي أنا خاذا هل شوكولاتة أفك إجليزي ساس إن أنكو نافع معرتا أو أنك شوب ده هستي أبي وصدق إسأي مركز هديت عني كرين عني كرين كأس كتك أنا كو عنا مكايلو يعني أو من كلو دغ دغاخ أنت كجري إلا هاد ما تفهمين نجي خلك بنانك أنت ليه كده عادي خلك تنقل أنا ما إدعي عني كدي إذا تريز سبته ولا عن أنت نجي لي مركب خلك ليش كبوته عن قلب عارك بعاني هي يا هي أبو إذا هوتل بتر متجنن إنه أنا هوتل بتر أنت جناي بنانك ليش كربا نينك عن وإدعي حوجا ليهين أقليان ليه دم علي لها إسراع وانتوجا هنتي ذا عن صدع صدو لما نسيها عثمان سانكا سيرتاه دم كوان أذكر كل مجران أسيل جيرانا وملاينا فوري البتر أصقلاني فوري دين الرحب مغلي شماله ما عجراه ساوند سيستم آيال ماشان كيف هيك أسبوه صدوي نغش عسر صدوي دلك عسر دل خيانة كجرت تن عمل ويلي جاي ما أركن علامة ما نجسوا بهم فيرها وريقتك مل إفيو ملها أنا كفيرها عنك داي سام إيجا ما جوجي أنا لازم واحد يدوي إن كركي قد سواك صباح إن دعوس أسكرت سيدان وكل أباران إيجا خبز شوكولاتة ذا شوكولاتة ذا بعد إيجا وريجي شوكولاتة دي اللي وقادي مو مرتب شوكولاتة مجاعدة دي مغلو هنتي ذي ده لنسو حسوسا أبو فدي سيد الساعة ها جست أم فديها محجرة هدين قال عملي شوكولا أبو وقتوا ما عسكو كتير وهلا سيد أم بوح مهليني هنتي بدنا دين وريجي فائدة مهلايو زائدة أنكو إيري خليك لوجودي وشوكولاتة لوجوسية لبكاوريس أنت كله فائدة لأروسية أبو أنا أكله أبو جوكيس مجرى ما هنا مجهو العمها أنا يو تصال خاضو جوكيس مجرى فائدة فائدة جرت أبو لكن ديب كجرى خلينا نسولف خلي ما بلوبان وح كستو وكاوريان شوكولاتة وهلي تقطف وهلي أكسلان أبو لا أكسلان أبو وينك هذا حرفان تعن مجالد دحل تويدو كسيرة بسود وهذا سيتي نديك فيك سيدا دو سميني سين مقالا دو حوالي هيدا دو نوت كدو يتيا مركا قبول شدو ماي نكا هدا فرسي سيدا ادو اركا هدا حولاك او لأعاو ايش الويري وريا هوي نكا حلال واي انا سي حلالا وان ابو ام بيس مروا نرقنا انتا سان كهرباتي على كل حال هاد شوكولاتة مليسي هاي ايشك بي اذن كل هاد لويا هوا لو صوص سينا شوكولاتة ارد صوحن قدا قل الله يعزك يا خي فير شوكولاتة هادين صوحن واي ما هانو اني ات ماي انا كم يسو نغني سال بروسيس لي مالي بس كدي باب رحيتي ارد نكا ساعدا شوكولاتة دو عنو يا وكما سنت مادة بعد أقونت أنت هذا أدو صحيح هذا أدي هذا ما سنت وريا أني أنت أقوى مصحي إيكا ما لمركي مصحي هاي أنت ذي وريا أي خياني أبو موسيقي جوكس ذي يا تبيبي يا سوقي إيكو ديلو هذي نكو إمالا أكتيني سوفي ليسا يا بن زالم أذر معنا يا بن زالم أذر معنا يا بن زالم أبي سالم الله بصوت بطولة لك صوتي أبا يا خواتك معنا ساين الوسو جوكي ميشيك اسمي أتلاف من هذه صديري كريم مسج معي يقدري ماسي معكو قصو خورا تنغاني يقود عدين يقود عدو وابروا هاي هذه تدك بلانكو وريا تدك بلانكو موهيلي هاي ايكن أسوغال ها اوهيلي أسوغال هاي ايكن توقضت هاعونا شوكولاتة صالح داري ايجون ايكن من كانها كانا ايتاك يا حتى سيدا عنق عمل شوكولاته عنا هيسينا معنا في ديسينا حتى أبو ماشان وعلى كلا شوكولاته لعنا وحس إيه بس هذا هور وخذ هيسا هنقول يا داي باوركا صاعن شوكولاته هنقول أنا قوى عني يا بنت هذا ت ت تدبر كمان ولا محق من أول أبو أبرتي إذا شيء نين كان وحيرة لصوت مية أم عليها ما كان معنا حياتي ويا جب حياتي للصوت ربي أنا كم قصانا نقول جب دوا مية حدث كعريا حد يوشى وش غمية كقاطع في الدرب بدن حد يوشى وش اللي كنا صار بطوية هذي يوشى كلا مسكلي له أبو يا قالي سامح أوف دسين من اللي سو قراعي إيش هذا قراعه ماش قراعه ميال أبو
hantidaada dhiib halaga qaato shukulaata cunaysa banaanka u soo bixisa anagana la fadhiisaysa warka markaas isku galaa eh alheekaal ana haddaysan tahay tolkeega soo wacnaa yaa walaalow haddow ninkan fakaraan uu ka baxran gelin lahayn tan yaa waa kudeeday aasay la soo kudeen usaganaasayna wada kudeenwaana lala kuday anagoo dhana kudan kudow kale uma baahni waana la wada kuday ma nooli mariya banaanka haddow qof kale jira xaqdara waay ogow ma yeelayna anaga alahaa kadib baa qof la soo wadaa dhammaantiin walaalkaa idin rabo walaalka noo rabaay maxaa jira jug kale maanoo dhiman feeraa iyo faqalka banaankaas naga yaala meel aan u soo socono male u sheeg waa diidan dheh ma u soo socono ma soo soconaysiin mase walaalka maya lamalama isku qabaynaa garaba iska qabsaynaa soo gelinaa asoo bixi abuo lafaha waa laga jajabi meeshan maxaarka waa naga fiiqdi maxaa kale u baahanta beesadayna waa qaadati anaga naftayna maa qaadi dhegaysa tuugadiina kalkataa ku nool waxaan idinkaga baahanaa dukaamanka aad ganacsiga ku haysaan oo daroogada waxaan kaga baahanaa inaad xirtaan sida ugu dhaqsiyaha badan weliba waa bixinaa laakiin tomishantoo beri adiga wax mana sii sido fursad aniga wax fursada ma aqaan sideeda bannaanba fursadeedana waa dili walaal ninkaas hub aan ku dilno waa naysannay balse dadka dili lahaa ayaa naga maqnaa laakiin hadda waan diyaariyay dadku waa kuwaana mid ma idiin sheegaa ninkaas dilkiisa waa inaad ka fiirsataan maxaa yeelay kalkataa oo dhan dad iyo duunyo asiga ayay u heellan yihiin intuu idin lahayaa dhowti ayuu aniga su'aalaad i weydiin doonaa ha ka cabsanin adiga ase bini aadan le maaho waa la dilaa aadna ma ku imaahayo bini aadna waa yahay laakiin u fiirsasho ayuu xaggeen ka helaynaa waxaad ka helaysaan kalkataa gurigiisa ayaa aroos laga qabaa Thank you.
Nasaya saya mosambi Hasi habi pulo iku na babula Modalu pidutale mukabula Uta vata vata pora Na java java zanjira Masaka putalo isa kalatala Musugu tisuko matapula Upade pade rammante Jal pada pada ventasta Nupode pode chupi yaa ku soo diray wariyaha gaashaan lahaa ii wasiirka fiiri nin ka mid a nimankii ayuu qabta ninka marka weeraruu nagu soo yahay maxaa talaa way fiican tahay inay sidaas dhacdo maxaa yeelay hadda telefoon ayaad u diraysaa waxaad leedahay waxaan joogaa guriga wasiirka kadibna dhexdaan gashanaynaa waa fikrad fiican adiga sidaan oo dhan maxaa ugu baqay maxaa nagu baqi waayo soo bili aadan maahay nafnaysoo maahay ninkaasi nin iga arhaya maa dadkayga wuu dhammeeyey aniga hadda nafteyda ayuu u baahan yahay marka waxaan doonayaa ninkaas sidaan uga badbaadi lahaa adiga gurigaaga inaagu badbaadaan walaal wuu yimid ninkii bas aan soo koriye ayaa tahay kadibna anaad qiniinta soo maa wariyaha anaa wax kaa dhigay oo wasiir kaa dhigay kabaad ninkaas adii la safane igoodboodayo aakhirka wasiirkii gacantaada sidaad ila hadlaysaa adiga waxay kuu malaynayeen in aad garab siinaysa waaba kuu yeelaba taada laakiin adiga yaa kuu danaynaya hadda meeshaana taallaay wasiirka xunkaayoo garab ku siin jirana wuu dhintay booskiisana aniga ayaa dhaxlaya oo ku fariisanaya hantidii aad naga qaadatana waxaad ogaanaysaa inaan dib aan u soo celinayo hawshaydiina dib ayaan u soo ceshanayaa dadka adiga ku taageerana waan raadsanayaa hal ayaan u sakhir soojinayaa hal ma dhaafay waan dhammaynaya ayagoo dhan adiga yaa garab ku siinaada kan ma dhinta fiirba mudan waa dhinta ninka naga fogay gaashaan ninkan waxaad ku eedaynaysaa inuu asiga wasiirka dilay kabacdina uu fakaday aniga adiga bis ayaa in uu dhintay ma fahamti horta kan maydkiisa iga fogeeye laga bilaab saacaddan anaga wasiir maashka aniga waan ka badbaaday aniga mowqifkayga maahayn wasiirka inaan dilo ee mowqifkayga wuxuu ahaa inaan magaalada tuugadaas ka baabi'iyo maama inakeen ee kaalib saaxiro intay u socotaa tariinkan kalkataa socdaa kalkataa naftirkeedana aadayn maxaan kasuu biyeena hadhow waan kuu sheegaa nakeen abonayak ninaa kuu yimidoo kuu joogo yaa waa ninkaas ko adi kuu eg waa kolleeba ay magacayga waa jeeri anigana sadar buuggaga ayaan akhristay sidaas darteed aan kuuga yimid laakiin sabab halkoo wasiirkaas dilay
halkoona waa badbaadi hooyo lagu dhahay kuwaa maskaxdooda baka adag softwareka la suu duyo anshakada ma kasin waa wareersanahay ilaa iyo hadda idinka ma kasen wasiir absalaame intee jirteen adinka ninka sis io jug dhabiyaan ku dhahay musqusha iyo sariirta leen u dhexeeyey waxbaa ka cabsanin anaga xisbiga weli ma ka bixin laakiin adiga dadka waxa u samaysay cirbid sun ee halkii lagu dhufto waa dhimaa laakiin mindi nyulub lagugu siiyey waa dhima weesi ninka waa kugu celiy waa dhima weesi laakiin waa dhab arrintaasi ninka sidaan ku yaal adiga goorna maxkamadda la geynaa waa ula toogana asiga dhan noloshiisa waa u dhabaatay ma fahantay moodane hadda kabacdi lemaan la toogana ninkaasi nin sidaas ku joogaay maane askarteed waxaad u sheegtaan waddada ha u galaan inta maxkamadda loo sii wado macquul maa midaas sabab maxaa yeele ninkaas dadka taageer jiray iyo dadka hadda taageera ayaa soo kaxeynaya oo maxkamadda geynaya ninkaas dadka taageer hadda waxay gaarayaan bilyan waa dhaafeen milimaad ayay sii marayaan ma fahantay mudane magacna waa yeeshti ka warane magac iyo masiibo maalin ay baxaan ninkaa magacan waa yeeshti abow adiga waxbaa ka cabsanin maanta dadkan dhexdooda ma ku fakaayo si waa la kabiha anaa ku dhahay waa lahu ayna kabihaayo sidu waa maxay dadkaa waxay leeyihin waa la tooganaya aniga toogashada la tooganaya kama xumo ee waxaan ka xumo xaaraankan xaaraan ku dhalo weli inol oo weliba hortayda fadhiyo taasaan ka xumaan sidu sidaasaa dhihin abow maxkamadda horta waxay qaadanaysaa caddeen annagana caddeen waa haynaa ninkan naayag la dhahayo inuu dembigaas galay uu wasiirka dilay teeda kale ninkan waxyaabo badan asagoo sameeyey ayuu wuxuu ku soo gambaday shicibka in jecelkooda uu kasbado marka aniga waxaan ka codsanayaa maxkamadda dembigiisa ay ku qaado adiga waxaan ku weydiinanaa ma ogoshahay dembigan inaad gasho garsoore maxaad ku hadli waysaa adiga ninkan dembiga uu ku cad yahay caddayn iyo markhaati intaba wuu haystaa marka dembigiisa ku qaaday aakhe u kaaday adiga maxkamadda ha hordhicin isaga ayaan weydiinaynaa ma ogoshahay dembigamaxkamadda markay aragtay caddeemo iyo markhaatiyo fara badanaa ninkan waxaa ku caddaatay dembigaas inuu ogolaaday u kaadi garsoore inuu mataal leeyahy ninkaan anaba ma umaleeyahin laba mobile shinas la is-agdhiga laba ogya kee la baxsaa kee la qaadaa walaal miya ma aha ma ogya ani adoo tariin kalkataa u socda tariin koodka u socda le araac waan ku salaama garsoore adigana yaad eed lamadiin isku egtiina sadaar naayag waa aniga dembiga dhanna anaa galay waa beentiis ninkaas sadaar naayag waa aniga dembigan anaa galay ninkan wuu itaageeraa dembigoo dhan dushuu rabaa inuu saarto ma ka yeelaa laakiin waa bentis garsoor wuxuu rabaa ninkan dembigoo dhan dushu inuu saarto maaha ninkan waa bentis anigaa dembigan galay saaxib ciyaarta maxkamadda gadaa anigaa dembigan galay haddaba kuu sheegay may adaa ciyaar ku wada maxkamadda anaa dembigan galay been intaanaa nagu filan waxaan doonaynaa sidaar naaye yaawa aniga saaxiibkiisaana adiga yaataa markaa adi ii sheeg bal magacaa anaa saaxiibkiisa kan been u sheegay anaa saaxiibkiisa been waay anigaa saaxiibkiisa bentis waa anaa saaxiibkiisa anaa sadaar naag saaxiibkiisa waad nawaaseen marka wixiin maxkamadda inaad ku ciyaartaan ayaad ugu tala gasheen sadaar waa ninka bidixda jira anaaninkan been badanaa markaan tuulada ku dhufto waashe maskaxdiisa dhoo karafaata banaankayga bixi adaan ka rabaa inaan kula hadlaal mar shan daqiiq ka bacdiya maxkamadda la soo noqonaa bidix ka dhow midig ka dhow anagale maa galni boqol shirqoolkii maxaa sameeyaynaa hadda noo sheeg ba lamadaa nin waa isku imaadayne kaale ninkaan labaad xagu nooga yimi ninkan jeeriya la dhahaa waa nin injineer ah softwareka ayuu sameeyaa bo adigu waaba ogeed miya maxaad u xiri weyse mar hore wa xiri markii kale waa deey asaga ma umaleehaynin aniga warnagata adigoo kale askari inaad noqoto mabaa saashidba shibka dhajiniya ku dhacay mudane shan daqiiq banaanka aan taagannay waxaan ka cabsoonayaa nin in lakala beddel booska is taagnaya daaye haddaba iska ilaaliyaa mudane qofka ku dili labadan kale soo saar baad keenbe
ninka aan fiiriyaan laga dinay kii dilo soomaa kan inuu yaan jaal duqa day kana tiriye malakala bedelin miya maxaa dhacay malakala bedelin waa sirti khiyaanole benlo waraga akhir labadoodaba way dileen aniga way dileen labadoodaba hal dilay akhir maxkamadu waxa ku qoto weeki istajaaray wasiir asku sheego sa wasiir uu calaaga baahan yahay inuu dhooro sharafta maxkamada hadii kale adiga talaabo laga qaadaya anigana digniin waxaan ku dhiibayaa waa la baxaa beentii waa dhammaataye weliba maxkamadda ciidanka waxay ugu digaysaa dadkan in ay soo kala hubiyaan muddo toban beri haddii tobankaas beri lagu soo kala hubi waayo qofkii dilaaga ah labadoodaba waa cafis annaga ma rabno dad dembi aan lahayn inaan dil toogasho ku xukunno maxkamadda meesha fiirto lama man ilaali karaa maxkamadda ilaali leed ani halleen ku ilaaliya halkana weliba calaama cusub saa ogaway hooshaada maqabahe mise hooshankaa saaraya orod ilaalin labadaas soo cod marxaba buu walaashe abaalkaaga waxaa ku gudubmaaqa wiilkaagaa tiri orod dadka walaal waa la isku leeyahay taas bini'aadnimada ayay ku jirtaa ukaada jaalo wasiir tobanka beri ee maxkamadda qabatay shacab weynaha way joogeen anigana waan joogaa balse adiga ma joogaysid anigaa gacanteeda kugu dilaaya waqti dambe kuuma harin sii dardaaran baan ku idin alora digniin haddii isdhiibi naayig waa hayag kaasoo socda naayig waa aniga maxaasuus digniinta u dhiibi haddii adi naayig tahay anigoo i badbaadinayno kaalikaas igaarkii abtig waa edmoo lelefo idinkaan dii kasiweesen ama emurjiyesin se waa lelefoleblii dhahayan awo shekada ma dhammahays ilaa filinka ka dhammaada ma go idinkan waa ku jirtiin abooday ha isdhibin waa ku tuuga ninkan kow keligiisa isku yimid keligiisa isku dili hadda lamay naqdeen hal waa moodi halkaas marka waxaa ku roon inaad dhaadid adi maxkamadda aad tegtid aad dhaadid aniga naayag wax ma u haysto dembina ma u haysto ammaan ha isii ammaanaan siiha saanaan isku moodno bambay ma ee indii dhan aka tago taasaa kuuroon kiiskan iska dabool annaga baa nolo shirkhooli kaligaa ma lagu shirkhooli siiba johna shir anaga kiiskan ma xiri karno maxaa yeele naayiga waxaan rabnaa wasiirka dilka u geystay in maxkamad aan ku saarno aan toogino waa sax hadalkaaga adigu waa baxaysaan jeeri qoyskiisa ayaad hal qof iga soo afduubaysaan asigoo badbaadinaya kadib gurigayga ayuu imaanaya sidaasaan ku dilaya lagu soo aruurinay maxaarabtiin sheegabe gabadhiina jeeri ma jeclo haddis jecelyaane maxaarabtiin marka wasiirkaanoo soo diray gabadha soo wadow dhahay ee kalkataa keen kalkataa maas jecelkiisa gaari yaan ku dhahay koodkeenas moodi ma lagea wasiirka yaabay wara warka badna intaa dhaafti gabadha miyi dhiibaysiin mayto ahays maxaa waa anigoo afartan san moryaan soo ehen ma sheekada noo keentay waxaa qaadi karta ma jirta meedkan meesha ayaa laga qaaday bax jooji jooji ilmaha naga baabaabayaane se mujadino qoriga wataa idigan saana ula hadlaysiin dadkaa miy iska baxeen aboo annagana soo raaca ammaankiina annagaa sugay idinkana yaa tihiin noo sheega be naayag ayaana soo diray naayaga yaa waaye haddana naayag qofka anaka aan u shaqayno waaye jeeriya xataa waxla joogaan ee soo baxa annagana soo raca jeeriga maa meesha jiraa ha jeerigaa jira meesha marka jeeriga meesha jira waa tegeena gabartey haadar annaga waa afduubanaya soo soco ha wiishkan ku soo socdaa naag la afduubaya roseta marsayaysa maxaa waa yaab waaye dhib ma leh walaal jeerinaa waay ima muuqda anigee soo galay soo dhawaada kalkataa ku soo dhawaada had maa iga horeysaa maxaa noo meeshaa noola keenay ii sheeg be maxaa noola keenay naayiga waxaa siri dadkaas nafsadooda waxa waaye ala soo waxeeya maxaa jira naayigan yaa waay intaas laga soo gali naayigan aniga weligi ma naayig haddii aa rabti inaan kaaga sheeg filinkaas soo bilaabaha adiga mumbai aan khaata kaaga tagnaa kalkataa maa i keenta hadan adduunka dhan aan kaaga tagaa jeri ibra macaan xataa kastoo yar mashiixis walaalkeeti adeerkeedaa taagan deh waa ku baryaa warka naga yaray waa afduubannahay yarta tartiib bal aniga jeri maahay yaa aniga naayiga lay dhahaa naayigaan ahay se wuxuu jiraa jeri maahiyaa laleeyay meeshaani naayigiina soo afduubtay ma hoose haye safarkiina ka warrama soo kheyr maahayn safar shimee kheyr lagu soo galay waana lasoo afduubtiye
اوكي فمرك جيري متينو شو دواد يقول مايا انا قوا نهي لكن وحاول ليلفو جوجو ليلفو لي وركيس ويدي اديغا ها ليلفو هيا بو نين كان قال موالين هي هذا خرس كو هيسا خوصب ات خميس على خوستا يا فير بنت يا سو صعدا يا باي ابا بلا جيري انا كو هيكنا ماي غفتا ها ها بس يورت مركز سوغا هي قل قل ولا اسق واي واكاو با انا كره وا اوغاي وا اوغاي لكن كستون خشو سا انا ييلين ات سيباي كالي لبدان سيدي سوغا كاري وها مقل قفل تضوف قلو اي هوي بسو شيب دي هل ايغاركيغا سان ييلي لباي نوخدين تضوب حدي نوخدان كبرن هاي هاي هو يدي غودا كو جيرتو ايدا كاغ شيكينيش اورد مركو تك هاي هدان كو با ليلفو هي قبلها نمكوتو كل سو صار بح عريف فورن عريف ما اما اودي وحنا ادا كانتي بح وتك صو مرحبا واش كسو ضيا غفير يا ليلفو دبال وعن اني كل ساري وي قبل كل ساري وي دوله كل ساري وي ما اس كل سارا بنت ابنك حتى ما كل ساري كرتي او شلما ذات فير سوسي فان بروج خطر واي انا ني دويا اسكي لاليا
رامي بين لو خائن وحنكور هل هو لي صغب ودي صغب ويس محبتي ذيك الجلطة بختيو مدن أنا هالقرشان كواي والله مدن قبض هالمر أكود دي اللي كرنا حتى أي خذ نيس مدني سوى لك تعرف تاس يا حواي لا مدن هالمر ويس هلو مستنايو هذا هو جعشة سوما كركتا شعبك كنول هذا هو عمكو شيقية سكولك إيالك بمبا أيان كوحيري بتبادي ذو ذن وعي كوحيران تايا هذا هو أنا إيما حاران عسكو انت واحد من مية انا عيالك بتباديس واروح عيال بمبا انكو عيرم ملايا اذيق ايان انت كووش القولي سي ادو التمادي وهالك انكو قدلو مالك في عنا انكو قدل الله مجرتن انيقا هدي ادي دشو اذيق انا ايقا يكو قدلها الين انيقا جيري بان تعالي محكمة محاقو شيق بس اذيق تشيري انا تاي ونقام صدوح او تامران اذيق وحوها قرشينا نايقنا تليفون صدرتان لكن سكدي سانيقا بقلت انيقا انا هالك انيمت سيو نايقو بتبادو صابتو نايق وانين بلا ادنى ما ديقان دادك شعب كان اسحان وين وصمي هادا هادية دي ديشان انيقا دي مالها نايقا يعني انك الدم بايو دي مالها ادا سيداس اجعلاتي هادا ايان كويالي وقوفو ذيني ابا يديس تليفون كي قاونا ميسكو ساري هاي اوكي اوكي نايق مطان كاق سحن ايانو قراع ايان هادا ادنو غال كيس ادار كيسا طمان دقيق ايان هاي ستا دابت بادي كرتي كسوة تقصو وريا وعلو أبوك النايك ميا مسجيري وي ماي أوطة ذا نكيت وي فشكيل وريا يا لما ضوط هالكو واسو بحي مقو وزيرك أمزدلاه
wasiirka hadii lagu keekeeni ana kan waana lagu geegeeya koode nabad. kalkata oo keliyaad cabtay laakiin biyaha bombay cabitaankoodan ku baraha. bambadiyaa logu libisoo yahay dhaaf filinka anaga dhammaade baaw. cabbos iloo jijiifatay hotel miya nolosha intii lagu noolaalaay liska dhinta leh marono dhaawac waay kulligood wasiirka aawe waa kaas ya saari xagga gabalkan yar leh ya saari he ishag ninkii saari ya saari laakiin anigu isagoo saaran leh imaadi yaa waxaan sameeyey naayeg waaye naayeg lama waaye kee saari he ishag kii waay shubnaga deh filinkoo dhammaadi ma haddana noo soo bilaabi rabtaa xayawaan yo warnaga aamus ani wax ma ogi haddaadan ogin maxaa meeshan ku keen annaga waxaanan lahay meeshan naftaa ku daada naftada soo aruuriya ninkaanaan lahay soo baxira haddii waa lagu dilaa lagu dhiilaa ma imaaleed inta adoonkaalla sabay ma laisku dilaysa may may anagaad kooban ba aan curyaan ahayn hadda bes waa meeshaan waa ka tego hayna nawad afo nawad cabotali kiiskan waa ku wareeran dadka fiirsahayan waa ku wareeran adduunka dhan waa lagu wareeran iska dhaafniyo lamadaan si iskugu ekaadaan alagayaa waan ku dhahay kiiskan aan iska soo xirno aan horyaan buu ogay inaan lagu wareerayo marxaba naagtee waa soo socda ninkaoy leelefo leelefo aabe hadda adiga labadaana isku daraysaa bes wax kale ma kuu dhinna naftirkeeya too waa ijeclaatiya filinka bilaawgiis ma igu dartiino waan ii tuugaya sewaay walaashay dambe haddaan kaa maqlo ejiyan kugu dilaa jeri waxaan kaaga mahadcelinaya nasadaada oo aniga riski adii gelisa si aad ii badbaadiso walaal saas maxaa u leedahay aniga xilkaasi saaray waana isku leenahay ha u bixin marka waa maasanta walaalka wareejan maxaad u sheegaysa filinka inuu dheer yahayna maxaa noo qiyaamtana intaanoo dhan maxaa noo haysa aniga ma ogeyn caydaa akhyaane alora cay turisna cabbaasaa qiyaamo firdhe maraastano kaasaa qiyaamnaya hadda waa dhammaadii filinka iska baxa si kar waa lasoo bilaawa Yeah.